waxaa mahad oo dhan iska leh Ilaahay subxaanahu wa ta'ala soo keenay shirkeenna quruxda badan ee waxaan u mahadcelinayaa dhamaanka soo qayb galayaasha odayaasha aqoonyahanka siyaasiyiinta dhalinyarada hooyooyinka soo ajiibay ee shirkeenna waxa kaga tashanayna oo waxii danaheena aadanaha umada Soomaaliyeed waxaan rabaa wax yar ogeysiisa inaan bixiyo shirkeenna wuxuu noqon doonaa live waxyaabaha inaga reebo waxaa kamid ah aflagaado iyo cay iyo shakhsi attack iyo wax kasta oo u ekaan kara suuro qabyaaladeed aan waxaan la jooga dad fara badan oo aqoonyahan iyo siyaasiin iyo odayaal dhaqameed ah waqtiga waan soo koobayna shirkeenna wuxuu ku saabsan yahay guud ahaan waa shir masiri ah oo laga tashanayo xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadka Soomaaliyeed waxaan ka hadli doonaa wax iska weydiin doonaa wixii aan soo marnay meesha aan hadda joogno iyo meesha aan u socono mustaqbalka waxaa inala jooga aqoonyahanno iyo siyaasiin iyo odayaal dhaqameed iyo hooyooyinkii iyo dhalinyarada intaba shirka way ku dhan yihiin waxaan rajaynaynaa inuu shirkaanu si fiican u soo dhamaado waqtigan aan soo koobno waxaan ku furanaynaa aayadaha quraanka kariimka waxaan ku soo dhawaynayaa Sheekh Cabdiraxmaan inuu noogu furo aayadaha quraanka kariimka ku soo dhawaa Sheekh Cabdiraxmaan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم صدق الله العظيم صدق الله العظيم أدو ما تنسى شيخ عبد الرحمن واسكسو كوكوبي إن أمريكا waxaan ku soo dhaweynayaa inuu hadal ee noofro gudoomiyaha ee jahliyada shaabdi ku soo dhawo shaabdi akhayra wa salaamantihiin bismillaahir rahmaan rahiim wax badan aan si ilaada diyaar hadda uma yahay shirkeenuna waa inoo furan yahay aad iyo aad waad u mahadsantihiin ka soo qayb galkiina iyo waqtigiina qaaliga ah waad mahadsantihiin aad iyo aad baan idin salaamayaa salaam aleekum raxmatullaahi wa barakaatuh wa alaykum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuhu aad u mahadsan yahay gudoomiyuhu martida inala joogta shirka inaga soo qayb gashay waa dad miisaan iyo mukula deegaanka Soomaalida iyo dadka Soomaalida guud ahaan tood waxa inala jooga siyaasiin oo kamid yahay wasiirka hore warfaafinta deegaanka mudane Xabiib Haaji Yusuf waxa inala jooga gudoomiyihi ururka Siraaj oo ahaa dadkii isbedelkii 3 sano ka hor ka dhacay Itoobiya iyo guud ahaan deegaanka Soomaalida laf dhabarta u ahaa oo isaguna aqoonyahan deegaanka Soomaalida aad looga yaqaano aqoonyahan Maxamed Sheekh Umar waxaana la jooga aqoonyahamin kale oo fara badan iyo siyaasiin kale waxaana la jooga isaguna Sheekh Cabdirashiid waxaan hadda ku soo dhaweynayaa oo rabnaa dadku sida aan rajaynayno inay in qof walba uu toobiga uu ka hadlay iyo waxa shirkeenu ku qoto ma ka bixin waxaan ku soo dhaweynayaa Sheekh Cabdirashiid Xasan oo rajaynayna inuu ka hadlo dadka Soomaalida wax ka dhaxeeya iyo xukuumadan deegaanka ka talisa wixii looga baahnaa iyo marxaladda hadda halka ay mareyso ku soo dhawaa Sheekh Cabdirashiid بسم الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين لما أنت وإن سلامي أخيارتك كسوق الشركة وقت يوهر يسوى شرع أنك قيب قال سانو كلمال وسوى جيدي مركة رالها ليقى هذا أخيارتها شرفتها لما أنت وإن سلامي قدوم ياشا وضياشا سوى باب الشركة قارهان شركان وخصية قبل كاسمام الكسوم مالي ee dhamaantii waxaan salaamayaa
أقوين هذا وسلام معايا وحنرجعنا يا شركان إنه النقض شراء وقيمة بدن وقصة أبسن إن قبل كان دليلها كجرا دبك كجرا ليسو شيء أو ليس حسوسيه حتى خلد وجره تذكر معمول كهيا خلد قادين لو شيء ويجون أي قرتن وأي حاجية وحي مارتك خلدن كو صوص هذا مستقبل كإيمان دارنا أي كفاءة إذا استان خلد كجري أيان رجينا إنه النقض سيدا قدومية وشيء يدتك تلاذ حايو وأي يراهن لو ما باهنا وحيالا دتك إسكهر كيناي وطا تابنا ميلا حوسي وان وح معنا كردينين لو ما باهنا إن شخصيات كمسؤولين تي مامول كهايو دين عكستابو كترسن إن وحلقة شيغو إيغا آل لأتاقو أو شخصيين وحلقة شيغ لما أقول لكن وحلقة باهن يهي إن لو شيغو خالد كماشو أو كجيرو سي إيغان أو غفايستان ومدان أو غفايديست aan xiyaalaha khaladaadka ama jiro ee la rabo in leeso sheego oo aan mooday inay muuqato last 3 years intii u dambeysay aan anigu waxaan ugu magacdaray divided and rule wax lagu yiraa ingiliiska dadka kale luqad waa leega badiya xukun oo qaybi wax la yiraa inay dadku ma aragtay xogaha tashwiish la dhaxgeliyo oo umadeysi division loogu sameeyo iska horkeeno oo qof qofka kale inta isaga loo diro isku mashquulo sidaas oo kale intaad mooda wax u eeg inay ka jiraan marka arintaas waxa ugu yar magac daray in ma aragtay bal arinta aan yar baraarujiyo haday suurtagal tahay oo cilad jirta ay tahay in ma aragtay aan baraarujiyo dadku ila arkaan haday wax wanaagsan tahayna khair haday wax xun tahayna dadka binaadanka qada waa ka dhaca dhimma leh waa gadaal baa laga saxdoono ee waxaan rabaa gaar ahaan inaan si toos ah ula hadlo madaxweyne mustafa markii la fiiriyo madaxweyne Mustafa gobolka aad madaxweynaha ka tahay runtii aad u baahad weyn waxa lagu tilmaamaa inay ku nooshay ilaa 5 milyan oo qof 5 ilaa 6 milyan oo qof lagu tilmaamo gobolka marka fiirisa baahadiisa aad ay weyn tahay meelaha qaar koo 8 bay sheegeen 7 sheegeen 7 milyan oo qof inay ku nooshay gobolka ismaamulka dadkaasi waa dad Soomaali oo gaar ahaan muslimina kulligood kuwada nool jamhuuriyadda xorta ah intiinan hadda meesha fadhi qaar kood aad ka soo shaqeeyseen aad maamul badan ka soo qabateen waan ku mahadsantiin service ka wadanka u soo qabateen waxa laga yaabaa inuu ama la eg yahay ama kaba weyn yahay haga badde markii laga ilaaliyo laakin masaxada dhulka marka fiir inuu aad u weyn yahay laga yaab marka adoo madaxweyne ah oo intaas oo 5 milyan 6 milyan oo qof u taliyo yaani in adiga naftirkaaga ay wax ka hoos baxaan oo aragti weeyso dadka inta leeg adduunka waxa ka jira dowlad al khaliij niman leeyraa oo waxa jira gulf state ka leeyraa bahrain iyo qadar yahay dad maqashaan 250 kun waa dadka dhan ee meesha degan waa wadan dhan aan lagu leeyahay calan u taagan yahay 250 kun oo qof waa marka laga reebo hindida iyo dadka kale u soo shaqatay marka 6 milyan oo qof meel ay ku nooshaa ciyaar ma aha kaftan iyo ciyaarna ma gali karaan isku hor imaadna ma gali karaan marka waxaan leeyahay madaxweynaha aad aad u nasiib badan tahay intaas oo milyan oo qof inaad madaxweyne u tahay sharaf ay adiga ku tahay wanaagna way ku tahay laakiin haday ka waran iska hor imaadaan bisabab adiga aad leedahay darted haday iska hor imaadaan waa mushkil kale dulka baaxadas leh qofka madaxweyne ka noqdo ama maamul ka noqdo ama mas'uul ka noqdo waa sharaf ay u tahay sharaf wanaagsan bay u tahay magac iyo muunad buu ku seenayaa adduunyada aakhiro laakiin hadda si khalad u adeegsatana dhibaato iyo ciqaab aad kala kulmaysaa marka wax wanaagsan ma marka waxaan leeyahay maamulka markii dib loo fiiriyay last 2-3 years anigu sidaan wararka ku eegay qayb baan ka ahay gobolka ama waan ka tirsanaa waan ka dhashay waan ku dhashay waan ku soo koray wararka iyo dhibaatooyinka socda marka aad fiiriso waxay dabada ku haysaa wax la yiraahdo qayb oo xukun divided and rules wax la yiraahdo ayay dabada ku haysaa marka dadka noocaas dulka noocaas saa u weyn umada mujtamaaca noocaas ee dhibaatada aragtay ku nool iyaga intaad aragtay ku nool waxyaalahaas inay maanta dib ugu soo noqdaan waxyaalaha looga yaani fulxun waaye wax dhici karana ma marka madaxweynaha waxaan leeyahay dadka gobolka ku nool runtii marka la fiiriyo waa dad aad u dhibaateysan waa xagga gaajo badan ba hayso oo waa gaajaysan yihiin aqoon darri badan ba jirto dhaqaale darri ba jiro
marka dadkani uma baahna maanta in division la galiyo uma baahna dadkani waxay u baahan yihiin sidii la isugu keenin lahay cunto iyo raashin loogu sameyn lahay wax barashadooda loo dhisi lahay dhulka loogu wadooyinka loogu dhisi lahay dhulkoodii barwaaqadooda say ula soo bixi lahay si loo tusi lahay wax noocaas in laga shaqeeyo loo baahnaa laakiin maanta inay noqoto macnaha division in la keeno iska hor imaad dadkii oo iska hor imaadaan een isqa qabsadaan nimba ninka isaga dadka ugu dhow loo diro iska hor keeno waa dhibaato weyn wax wanaagsan ma sida darted madaxweynaha waxaan leeyahay ta gobolka inta leeyahay dadka noocaas ku nool yihiin inaad iska hor keento adigu naftirkaaga dani ma kuugu jirtaa waa su'aasha meesha taa waa ma inaad dani ugu ma jirto isagana ugu ma jirto dadka ku nool ugu ma jeedaan ugu ma jirto marka hadii loo adeegsado siyaasad ku saleysan xukun oo qaybi isagana meel gaari maayo madaxweynaha dadka gobolka ku dhaqan meel gaari maayo waa isla haray waa isla dagay wax faa'iido ay keenayn ma jirto sida darted waxa loo baahan yahay inuu madaxweynuhu ka fiirsado waxa meesha ka socda ee dadka dhan wada arkaan oo ah inay dadka kala qaybsan yihiin oo la iska horimi waxa laga yaabaa hadaan iska anuu iska tilmaamo waxa laga yaabaa shakhsiyan isagu inuusan shaqul ku lahayn oo niyadiisa intentionkiisa inaysan ahayn dadka inuu iska hor keeno laakiin dadka loyalka kuwa adiga kugu hareereysan haddii adiga dab kugu ridaayo naftirkaaga adigu kugu soo dhamaanaya baadka nin wax la dhigi jiray waa sorry raal ahaada marka isaga mas'uulka waa gabo arintiis gabagabada ugu dambeynta isaga iska leh maamulka markuu soo wareero soo ururo isaga uu imaaneysa sidaa darted aniga haddaan in yar ku daro raal abdulle waa 2 minute ugu daro aniga haddaan in yar ku daro midalan waxaan ka imid magaalada yiraa feerfeer iyo buurug iyo abaale gobol yiraa waxa la yiraa wax tension ka cinayo qabiil wax ku saabsan yaa la sheegay laakiin uma wada sidaas xogaa example inaan ku bixi waaliyo ogolaaday horan u wareeray waxyaalahaas kale een waxaan ka wadaa midalan misaal inaan u soo qaadanay magaalada feerfeer la yiraa aniga xuduuda border kan ka imid halkaasan deganaa reerkan oo meeshaas ay degayeen dib badan baa ka dhacay waad maqasheen meelaha dagaalo badan Soomaaliya xaggeeda looga soo duulo xogaa dagaalo badan baa meesha ka dhacay maamulkii hore oo jiray uu xaliyay een kuwa hadda joogana way xaliyaan laakiin awood badan oo si fiican oo sidii la rabay loo ma xalin midal yar waxaan ka rabaa laba week ka hor dadkii aan dagaalamayna gobolka kale ka hiiraan ka yimaam dhinaca kale ka yimid Soomaaliya nin ka mid ah ayaa wuxuu keenay sida warqad uu doorasho ku galaayo magaalada Feerfeer waa ninkan xabada dhinaca kale iska soo horjeeday dhinaca kale ka soo jeedo okay warqadii markii la fiiriyay gobolku ka soo qaatay maamulka madaxweynaha gobolka meesha uu ka taliyo ayuu kala yimid goday baa anagana looga taliyaa gobolka Shabeellaan raacsan godaygu haddana ka soo qaatay warqad cadeynaysa inuu Feerfeer uu isagu doorasho ka geli karo uu ku doodi karo inuu meesha degan yahay inuu isagu mas'uul ka yahay waa ninka xabadaan isaga soo horjeeday okay marka su'aasha la isweydiinaa waxa weey madaxweynahaana weydiinaa adinkana idin weydiinaa ninkaasi xaguu ka soo qaatay warqadda meeshuu ka tirsan yahay magaaladu joogaa ma magaaladii shalay uu ku dagaalamay xabadda uu haystay buu haddana mas'uul ka yahay waa maya su'aasha marka meesha waxa waa dad baa soo waxeeyay warqadda usoo sameeyay isaga soo siiyay ama madaxweynaha soo saxiixa ama kuwa goday jooga ha soo saxiixaano iyagaa soo qaaday oo soo siiyay oo yiri Feerfeer ka soo gal doorasho dadkii meesha joogay iyo isagii baa isqabsaday mas-uuliyiintii Itoobiyaankeeda meesha joogtay yaa baabuurkoodii kula cararay markii la iska horimay sidaa darteed marka waxay ku tusinaysaa yaa soo diray waa division waxa waa qayb oo xukuma xagga laga keenay waa la soo diray meesha la keenay dhibaatadaas uu ka geystay sidaa darteed aniga waxaan ka wadaa marka waxa loo baahan yahay marka dadka inay iska horimaadaan looma baahna waxa loo baahan yahay dadku in wanaagooda iyo khayrkooda laga shaqeeyo waxaan ku gabagabeynaa maamulka hadduu khaldan yahay waa in la saxo madaxweynaha waa inuu saxo isaga mas'uulka sida loo sheegay waa run hadda ka hor in caaqil oo dadkii hore bini'aadamka ay ka mid ahay waxa la yiri wuxuu yiri khaladku khalad ma noqdo ilaa aad diideenaad adigu saxdo markaad adigu diideenaad saxdo khalad buu noqonaa dambi buu kugu noqonaa sidaa darteed waa mahadsantihiin waa idinku dheeray raal ahaa time badan waan qaatay laakiin arintaas iyada ayuun baan doonaa maanta baraarujiyo sallallahu alayhi wa sallam ala nabiyina muhammad thank you ma sha Allah aad buu mahadsan yahay Shaacad Rashiid xikmad badan buu ka hadlay waxaan rabaa mar labaad inaad na xasuusiyo
qofkii maaga aan siiyo ee hadlaya ma qof kale ma hadli karo qofku hadduu rabo inuu banaanka u baxo telefoon iyo xusoo dhacaan waa inuu si tartiib ah u baxo insha Allah shirkeenni baan halkii ka sii wadanaynaa insha Allah dadka Soomaaliyeed waa walaal waxaan ka hadlaynaa waa dantooda iyo midnimadooda aan shirkan isugu nimid waxaan u baahanahay dadka Soomaaliyeed inay walaaloobaan inay midnimadooda ka shaqeeyaan in dadka wadaniyiinta iyo aqoonyahanka iyo dhargaradka bulshada xagga hore soo marto meel doona ha ku dhasho laakiin waxa aan diidanay waxa weeye dadka in la isku gowraco oo la iska horkeeno bulshada waa waxa uu shirkeen ku saabsan yahay waxaan u yeerayaa waxaan la jooga Corneilo iyo dad fara badan oo macna bulshada dhexdeeda ku leh oo markii hore aan u xusin magacyadooda waxa kamida Corneil Sheikh Ahmed Cabdi Dhoodi oo aad looga yaqaan geyiga Soomaalida aqoonyahan Muuse ayaa kamida Corneil Cabdi Xabsi baa kamida Sultan waxa kamida Sultan Adeer Bedel baa kamida marka raali ha ahaado hadii aan ku yar hakada hadalka marka aad iyo aad baad mahadsantihiin waxaan ku soo dhaweynayaa gudoomiyihii ururka Siraaj aqoonyahan Maxamed Sheekh Umar oo ka hadli doona oo ahaa dadkii keenay isbeddelkii hore ee ka dhacay deegaanka 3 sano ka hor waqti badan soo galiyay waxaan jeclahay inaad sacab ku soo dhaweysaan aqoonyahan gudoomiyaha Maxamed Sheekh Umar isbeddelkii dadka Soomaaliyeed ay u soo dagaalameen halku maray iyo halku ku dambeeyay ku soo dhawow gudoomiyaha aad baad u mahadsantahay salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Maxamed Ismaaciil baa leeyahay sida walaalkay noo sheegay ku ciisaanaha anigu waligaa ogol yar malayn aan qolada sheego ku ciisaanaha oo galbeed ka yimid marka idinka waxa laga yaabaa inaad waxyaalo badan isku yar saxirtaan waxyaalo badan oo idinku isku saxiraysaan ma laga yaabaa inaan iskaga hadlo intaana waxaan filayaa inaad iska dulqaadan doontaan shirkan kuwa ka horeeyay baa jiray oo aan soo qaban jirnay oo masraxan masrax ka duwan ahaa sababta inuu qaban jirnayna waxay ahayd dulmi meesha ka jiray baynu la tacaalinay oo dad badan soo xasuuqay dad badan soo laayay in badan soo barakiciyay oo ani iyo Cabdi Bakooli aan ka mid ahayn dadkii ku soo barakacay taasi waxa u baahneyd markaa in wax laga qabto dulmi bay ahayd dulmigan sidiisaba kolba ninba wuxuu kaga hortagi karo yuu u baahan yahay inuu kaga hortagi karo hadday gacan tahay hadday hadal tahay iyo hadday marka ugu dambeysa niyaddu laga naco ay taasi sidii xadiiskii rasuulku aan sheegay tii markaa waxay soo socoto maantana tan aan joognaa shalay markay la dagaalamaynay ninkii ee aynu qoliyaha maanta meesha jooga ag joognay anigu nin ciisaa un baan ahaa nin raysaaq ma ahayn maantana ma ahi raa Cabdilaan ma ahi kii ciisii un baan ahay beri toolana cawlihan ma noqon doono berina cawlihan noqon maayo ciisaa un baan ahaanayo waxaan ku diidayna ma ahayn yaani ma yahayn reernimo waxaan ku diideynaa ninkaas dulmi baa yahay waxaan ku diideynaa dad u leenaya yahay dad u xiraya yahay marka halkii ugu dambeeyay uu ku joogay ee ahay dadkii u xirayay hadaynu inagu qoladan damaa ka sii bilowno meritoola waxa ku xigi doonta uu marjinti iyo waxyaalo badan saddex sano ay noo joognaa hadii aynu bilownayno dadka xirxidno afar sano markay nu gaarno waxa ka dhici doona ma garanayno raa waxa u baahan tahay hawli hor la qabtay leedahay la yiraahdo ee daba la qabta ma laha maanta hadii aynu joojin weynaynu ka hadli weynaynu ka dhidhi weyno beritoola waxa iman doona ma garanayno melihi maanta aan dawladani mi ku sidii tii hore waxa soo qeysay wax laakiin ala tariiq yeenu hayna waan wax laga fiican yahay marka isbeddelkaasi aan wuxuu ahaa isbeddel khayr qaba markii ugu horeysay Itoobiya oo dhan buu ka dhacay Itoobiya oo dhan buu xitaa ka leexday waayo dawladani mi ka joogtay BB-da sheegata shayga kaliya tan looga baahnaa inay sabisaa wuxuu ahaa federalism-kii beenbeenta ahaa TPLF waday unbaa laga rabay inay run ka dhigaan bis wadanku wuxuu noqon lahaa wadan la wada leeyahay oo la kala lahayn oon qoomiyad lagu kala sareynin oon axmaarintu jijiga kugu yimaado waan sirarxayaa ku oranaynin yahay intaasay ahayd wixii oo dhan ba iyaguna intay baa BNB dib ugu noqonayaan dhargigii iyo waxyaalo kale halkaas aru ka soo leexday markaa halkan oo kaliya tan ma ahayn inagana tiina waxa laga filayay
in ay dadkii kale irdhoobay walaalayso oo ay isu geyso oo ay farba farta ku xigtaa lagu kabaayo dadka intii xigtana isku xidho intii kale fogaatayna isku soo dhaweeyso kuwii wax dulmiyeyna haddii in cadaaladda la horgeeyo oo gabadhii ninku soo kubsaday kii kubsaday maalin kastaba suuqaysa wa gaadhi wata aanu ka soo warbixin taasay ahayd cadaaladaynu raadinayna taasay ahayd mayna dhicin maan arag aanu nin la leeyahay ma garanaysaa ninkaas dulmigaas u geysto waa la soo qabtay oo cadaaladda la horgeeyo sharciga la mariyey maynu arag waxaan ku doodaynayna waxa ahayd cadaalada rameesha ka jirta dulmi bay dhalisay wax badan bay dhalisay saa daraaddeed waa inaynu ka dhiidhina taasay ahayd waxaanu ku bilownay cadaaladdaradi maxaynu ka qabanay innaku ilaa iminka wax la taaban karo oon ka ahayn dadkii xidhnaa waan sii daynay waa sax dadkan xidhana la sii daya qaarkood dembiilayaal bay ahaayeenba kuwii dadka laynayay ee gabdhaha soo kufsanaya wax kharibayna suuqa iska wada joogaan bale qaarkood baa laga yaabaa inay nidaam ka mid yihiin oo dowladda ka mid yihiin maynu sii korina markaa dulmigii mise waxbaynu yacni halkan khalad badan baa ayn ka jira waa wuu ka leexday markaa isbeddelkaasi waddadii loogu talagalee saxdahayd wuu ka leexday oo dhinac buu ka maray waxay noqotay dagaaladii jiri jiray oo dee nimankii jabhadii walaalaheen ahaa iyo ay iska soo xirowdeen oo ay nabadda qaateen iyagii laftoodii wixii lagu sameeyey waynu wada joognay inta la qaybiyey baa la ysku horgeeyey waa la ysku sii garaacay maanta inay jiraan iyo in kale idinkaa iga waroon taas sii geli maayo taasina waxay ahayd yacni waxaa la filayay isbeddelkaa dadkii naftooda soo horay ee soo dagaalamay inay ku nastaan ayaa laga rabay agoontii inay miciin hesho inay dadkii gargaar helaan inay wixii iyo dhibkii iyo kaga nastaan ay soo kabtaan baa laga rabay ee iyagii in fadhiga loo diido haddana oo qodxa loo dhiga kursiga ku fadhiisanayaanba taasina waa leexasho kale oo laga leexiyey isbeddelka aan muhiimaddii u lahaa dagaalada saddexaadna waxa weeyaan dagaaladii socon jiray haddii gobollada qaarkood ay ka joogsadeen ee soomaalida dowladdii hore ay isku garaaci jirtay gobollo kaleo waxaa jira qowmiyada kale ay la dagaalamaan sida gobolka aan ka soo jeedo city oo kale galbeedkeeda waxaa ka socda waad la socotaan dadka ilaa maanta ku dhintay intii isbeddelkaasi yimid ee 400 bay ku dhow yihiin yacni waa nasiib daro haddii la yidhaahdo markaa 10 sano ee hore dhimasho intaa la gobolkan kamay dhicin ee 3 sano ee 400 qof ku dhinteen been maaha waa run inay dhintaan may ahayn yacni waa wado khaldan oo la maray weeye taas lafteeduna waxay ahayd dhibaato soo biirtay weeye oo dadka masaakiinta ah ee xoolo dhaqatada ku habsatay innagoo karayna inaynu si dhib yar u xalino oo waxay naga hor joogaa jirin oo itoobiyadii weyneedee xoogga weyneedee feeraha weyneedee meesha soo joogtay aanay jirin maanta in dadka saasi loogu sii daayo bannaankaas oo si hadir iyo bilaamacnaya ay ku dhammaadaan maalin kasta iyo habeen kasta taana waa khalad weyn oo jira oo u baahan in la saxo haddii la sii xubaayana dee kolley wixii lagu khasbanaado unbaa la samayn laakiin intiise maaha wax la qaadan karo ciidan baa meesha jiray itoobiya maanta sidaynu ognahay nin nabaryo kuma joogo nin walba xooggiisa iyo shantiisa ayaa calaxashu ku joogaa ma jirta dowladdii federaalka hay-ada laga garan sii dhexgeli maa ma jecli canfar waynu garanaynaa waa qowmiyad waa dad islaama waa dad jaaran inu nahay habase ahaatee awood bay maanta isbidayaan marka innaka iyo canfar laba laysbarbardhigi kara mayanu nahay mani ciidanka inu haysano iyo ka iyo ku haystaan keena ka badan ka tayo fiican haddana wax uunbaa dib u xidhaya un ninjeenigiisa iyo lugtiisu isku xidhan yihiin haddii la geeyo furin u dagaal ka socdo muxuu samayn karaa hama samayn karo isagun baa ladiilaa khiritaanka haddana halkaana khalad kalea ka jira oo ah ciidan iyo wiilal inay dhintaan aynay ahayn baa ku dhintay iyadana waa laga maarmi karayey diilkaasi waa la baajin karayey dhiiggaasi maanu daateen nabad baa la heli karayey dhulka ay ku muransan yihiin canfartu ay ku muransanayd markii hore sida khasabkaa loogu daray maalintii ugu horreysay waxay ahayd baan filayaa maarch 19-keegii meelahaas oo xukuumadda cusub ay tiri waan ka noqonay heshiiskii lala galay nimankaas waa lagu wada farxay gebi dhammaanteen anagaa ka mid ah aan ku farxnay qof kastoo soomaaliyana uu ku farxay waayo dulmi baa yaa laga baaqsaday dhiig daadan lahaa baa laga baaqsaday dhul soomaaliyeed oo bixi lahaa baa laga baaqsaday la soo celiyey baa layslahaa habase ahaatee waxaa dhalisay in wax uuna sii adkaanayaan uun waxaan baasee dadka rabishay waa maxay ma quruumo kaleo aynaan arkayn baa meesha ka taliya horta anugu waan yaabannahay yacni way isyaqaanaan dadka soomaalida ahee galbeedka city dega iyo canfartu way isyaqaanaan weligood bay soo dagaalami jireen 4 sano la soo dagaalamayey yacni waa la isgaranayaa
inay aanfaray inay intaas oo dhan kugu soo dhiirato oo ay xinaya inta la kula soo baxdo meel kale ka timtay hadana saan u fadhinay baan arkaynaa in xukuumadii deegaanka lacag intay qaado borso oo aanfartii u geeyneysa yaab marna waxaan leedahay anaki banana la dhulki waan soo celinay kii dhintana weena la baroranayaan hadana xaggan kale ma arkaynaa inay doon la jooga meeshii lacag la geeynayo waxyalaan garan laanaay ka mid tahay waan fahmi laanaa anaga yaani anagu hal wataan naqaana dadka galbeedka hadii hal wada yaqaanan laakiin wax uun xataa wax kale isiga daa laba laxaad meel wada maraya hadayno aragan bariyan wax la doon midna halka laga bixiyo midna halka laga bixiyo dadkii timahaan baa la isugu wada maray yaani waa asba sida xukuumad lagu ma noqdo horena looma soconayo xukuumadan waxa kale oo laga rabay Itoobiya maadaama Itaalkeegii aynu arkayno bal inay dadka gobolkan u sii diyaariso wax kasto iman kara yaani waxaan ninka waxaan maanta jooga garanin waxa bariya saxan dambe joogan iska ilow waxa la rabeeyay in dadka wacyigooda kor u qaato inay aanay guurtiyaal iyo wax abuurto inay dawladaha aan jaarka iyo sida u dhisan yihiin ee dawladnimada waxay tahay aan ka barano Itoobiya Brit walaaqday kala dhaqaaqdo dadkaasoo madaxa isku la maran waxa la oran doonaa inta ayga qoro meel ku qorto waxa la oran doonaa war sidii baa noo dhaantay leena gumaysan jiray yaa noo dhaanta la oran doonaa marka wax kasto imanaya inaan u diyaar garowno iyay ahayd waajibkeeda inay qaadato xukuumadda maanta joogta meesha oo ku timiday kacdoonkii ay shacabku kaceen iyo doonistii dadku ay doonayeen inay dulmigi jiray iska dul qaadaan saasay ku timiday laakiin dadku malahi ay ka haysteen waxa wadadii aad bay walaaxday way ka baxday angle 90 martay waana ka baxday taas ba marka waxa nagu qasbaysa ciid kasto oo wuxuun ka soo sameeyay waxaas hore hadayna ka ahayn inaad qolo ku taageerisid warshalay markay qoladii hore la dagaalamaynay dulmibay mu diidanayn maantana kii la mid ah inoo muuqdo saansaantiisii baynu arkaynaa marka waxaanu ku qasbanahay sidii kii hore baan isaga diidnaa kan u diidno hadii la inaga qaato fabiha wa nicmat hadii laakiin la inaga qaadan waayo hadii wadadii aynu marnayn baynu dib u marayn ku qasbanahay hadana waayo sabab aynu dulmiga midna u diidno midna uga aamusno meesha ma taalo niman walaalaheena ka hadlay maalin dhaweyd magacyadoodu halka ay ku qoran yihiin iyagana waa la xiray sidii kuwii hore loo xiray jiray baa loo xiray weliba waxyaalo aad u yar fool xun baa la ii sheegay oo ay ka mid yihiin waxa la yidhi kaniisad bay qarxinayeen iyo waa argagixisay iyo yacni waxaan jirin halkii wadaadkii hore uu ku joojiyey wanjalkiisa iyo balaayadiisa yaad moodaa inaanu dib uga bilownay wadadaasina yacni halkay ku dhammaato waynu garanaynaa halkaynu ku dhammaato waynu garanaynaa waa uun haawiye kale yacni haddii dadeena adigu aad tiraadid reer ku beegso oo kale ma dhammaanayaan dadku de weligooda saaban bay iska ahaani soomaaliya dadku dhammaan lahaa hadday cid reer beegsaday uu dhammayn karayo cidna dhammaan mayso dadkii ilaahay ba abuuray way iska noolaanayaan intii ilaahay ugu talagalay saasayna iska ahaanaysaa adiguna kulley meel gaari maysid in kooban baad joogtaa meesha ee taariikh wanaagsan oo lagu xasuusto ka tag iska daa dadkana timaha isugu wada maraysid ee kolna afar intaas oo ka haysato koodhan isku eega intaas soo geliso innaga maxamed subeera leedahay biritual marka xaggan kale ka wareegtana aad oranaysa ma garanaysaa qolyahan ogaadeen wadankaba idin ma ogola iyo haddana maxamed subeer baan nahayo leegadan baa meesha inaga qaadanaysa waxyaalaha qaarkood in laga yar weynaada fiican in laga yar koro yaa fiican waxyaalaha qaarkood oo dib laysaga dhigo la dhaadan garanaysaa wararka kuwii hore wax xukumay gaarin inaga daaya iyo yaan waa badiyaan malaynayaa marka ilaahay khayr ka ina waafajiyo aad baan idin salaamayaa cidii soo qaban qaabisay iyo shaa abdiraxmaan iyo wadaadkeena oo ay ku marti qaaday intaas aan ku soo koobaya salaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh aad iyo aad buu mahadsan yahay gudoomiyihiisa Siraaj aqoon yahay Maxamed Ismaaciil waxaan sii wadanaynaa shirkeedna baan ku sii guda jirnaa waxaan ku soo dhaweynayaa hadda adeer Corneil Sheikh Ahmed Cabdidoodi oo wax badan u soo joogay dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya taariikh badan ku leh aad iyo aadna looga yaqaano bal inuu kelimada ku aadan xilligan dadka Soomaaliyeed meesha ay joogaan iyo wixii ay ka yimaad halkay ka yimaadeen iyo waxa la gudboon maanta inuu halkan ka soo jeediyo ku soo dhawo adeerad iyo aadba ku soo dhawo بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد رونهانتي
أنا محان ما أنت كلن كان محان وعاد يعاد وقوم هذينها يدكم هذين هي فرنتي كم أنا محاي سفر يرنا وانسوق علي بحوا أنا قلت ونقل بحسنتين قليه إن المحاها ميابلس عاصمة بجوكتانو وحقوا قال بأسوتين رنتي وحبنا ما نسوي جو إن كل يوم هو في شأن ويو هل كانوا وحن حصوصنا نسيريان هينو نسيريان هينو محوها ماركتي هيغي إيو محوها ماركتي OLF إيو محوها ماركتي محوها دول مديد إيو مركب ما أنت الحمد لله رب العالمين هدي ميل إسوه يميد إنتي أوردن ما أنت آدي آد با يا رقوم هذا العلم هي محوها أجنده أنا رنتي هدي محوها ماركتي كله رقبة دي تشيي وحان تكب فهمي أون إن قبل كما أنت قبل كينا waxaa ka jira in laga hadlo aad iyo aad bay muhiim u tahay waliba gaar ahaan runtii dadkiina dhalinyarada ee maxaa generation kan hadda jira hawl badan baa idin taal xaqiiqa in dadka maxaa ma aragtay yacne waxa weeye inaan la kala gabanin oo maxaa xaqiiqada wixii wadanka ka socda in maxaa ma aragtay aad maxaa la socotaan runta la isu sheego oo laga tashado oo xaaladda la wixii la sixi kara la saxo wixii dhaliilana xaqiiqada maamulka meesha ka jira maxaa ma aragtay la ifiyo waxa joogtaan anuu waxaan ku yacan muxuu ahaa maamulka hadda meesha weliba madaxweynaha hadaan yacan muxuu ahaa ay ka soo qaado muxuu ahaa runtii qof haddee muxuu ahaa liberal oo isbedel doona iyo had iyo goor runtii qori jiray oo ku yimid oo muxuu ahaa haddii hadana waa kaba laga cabanayo waxaa la leeyahay muxuu ahaa waba ka daray oo ka daraa loo bixiyo maxaa maaragtay maamulka hore isagaaba ka daranba kala qaybinaya siday sheegayaan maxaa dadkani marka waxaan ku soo koobay anigu ma badinhayo aad iyo aad baad u mahadsantihiin maxaa maaragtay waan idin ku taageersanahay in muxuu ahaa wixii dhaliila ama wixii gobolka ka jira in muxuu ahaa maamulka ka jira muxuu ahaa la toosiyo oo muxuu ahaa la dhaliilo oo dhaliishiisa loo sheego isagoo muxuu ahaa maaragtay aan muxuu ahaa maamarta hadii wax kale oo dhibaato aan la geysanin madankeena waa ogtahay Ethiopia way guban haysa xaqiiqa maamulkiina hadda maanta wuu degan yahay dhinacan uu city mooyeene inta kale waxa weeye waa degan yahay in marka sidii looga badbaadi lahaa waxa ka socda Ethiopia mowjadahan ka socda maxaa aanu loo diyaar garoobo nafteeda atala ku yeelataan war maxaa soo socda la yiraahdo Ethiopia maxaa waxa ka socda 100 milyan oo isaysata sidan kuma soconayso xaqiiqa hadaan u darosno ma horso soo gaari dhimbeela badan in marka had iyo goor la feejignaadaan qaba aad iyo aad nabad ma santeen wa intaas aan ku soo koobay raali naga hada assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh aad iyo aad u mahadsan yahay Cornel Sheikh Ahmed waxaan ku soo dhaweynayaa haddana dadku way badan yihiin waana soo koobayaan khayr Allah ha siiyo adkaysta biyana way yaalaan dad oo intan biyo badan ba yaala waxaan ku soo dhaweynayaa hadda Sultan Bedel oo ka mid ahaa dadkii u soo halgamay isbedelkan 3 sano ka hor maantara waxaan maleen uu yaaban yahay halkee inuu sii jiro bismillaahir rahmaanir rahiim aad iyo aad baad u mahadsantihiin shirkan dadkii ka soo qayb galay marwooyinka aqoonyahanada odayaasha dhammaan waan idin salaamayaa salaanka bacdi maanta waxa aanu nimid halkan wixii dhibaato ahay jira inaan sheegno anagoon cidna caayin cidna cambaaraynin laakiin dhibaatada jirta inaan sheegno ayaan u nimid dhibaatooyinkaas oo ah xidhxidh waan soo marnay dhibaatooyin badan baan soo marnay dadku dhib badan buu soo maray dibkii isagoo aan wari lagaba soo waaqsan haddana in dib kale la abuuro taa hadda aanu sheegno ceeb ma aha
ورخالت كهلا دايو أو حر حر كدت كهلا جد دايو أو نبعتها دي الله صوم مري هلا جد دايو هدي اللي يده تاسي وح عيبا معها واو حس الشيك وقلب ديمقراطية كل كتاع ماشين أي نجوجنو مدحوينها أي هداد ما تورن كلا داشة داشو واحد نبعتها هي واحد القرآن يا مدن بشرت مركها دوا تاس أيان إن كه هذا الله أم باق iyo cod dheer baan dawladdi kaliilka u dirno xilxilka iyo dhibaatooyinka aan soo marnay inaan dib loogu noqono taas aanu ka hadlaynaa maanta basaaskii iyo wixii laga baxay in dib loogu noqdo maanta nalama qumana nalama haboona dadweynaha maanta isku duuban in maanta dhexdiisa hadana dhibaatooyin kale laga dhex abuuro nalama qumana doorasho loo kacaya ummadu inay isku duubnaato feecan in doorashooyinkii laga shaqeeyo ummadu wixii maanta ay isugu iman lahayd umbaan maanta filayni ma aanan filaynin maanta dad la xirxiri iyo dhibaatooyin taa anagu waad iyo aad ayaan uga soo horjeednaa xirxirka iyo dhibaatada hadaan qurba joobti iyo odayaashii aqoonyahannadii aanu nahay oo maanta joogno in maanta anagu aanu dhibaatooyinkaasi maanta la sameynayo aan ka aamusno deti horab waan ka aamusi weyni tan maanta in maanta bilowgan la bilaabay anagu aanu ka hadalo waajib bay nagu tahay dadku waxuu sheegan kara wixii uu dadku sheegtay in wanjal kale hadana loo abuuriyo dhibaatooyin kale nalama haboona wartaha laga daayaan leenahay war dhibaato weyn soo marnay hawl waan soo marnay dib u dhac badan baan soo marnay Itoobiyana maanta intaas aba ka fayoobay inta maanta kalilka ah ayaa ka fayow Itoobiya dhibaatooyinka ka jirta waan ognahay in maanta inagiina dhexdeenii hadana aynu khalkhal kali iyo dhibaatooyin aan abuurno nalama qumana doorashada loo kacay iyo dadweynaha isku duubnaantiisa iyo wanaag in laga shaqeeyo ayaa anaga nala quman cod dheer waxaan ugu direyna in xilka dadka laga daayo dhibaatadana laga daayo ninkii wax sheegtana jawaabtiisa uu la siiyo taas aanu anagu maanta doonaynaa hadalka taas aanu ku soo gabagabeynayaa wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh suldaan badal aad buu mahadsan yahay khayr allah si wax badan buu ka hadlay odaytinima aha xogaa waxaad moodaa intii isbedel ku dhacay intii ka horeysay dadkeenu hal dhibaato guud ba haysatay oo aha systemkii markaas jiray dadku si guud buu u saameynayay haddana lafteeda dhibaatada jirta ay wadanka waa ka wada jirtaa haday dhibaato jirto haday barwaaqo jirtana waa ka wada jirtaa laakiin waxa hadda on rajaynayna in hor socod u yimaado hadda wax maanta jiray waxa weey in dadkii Soomaaliyeed aad moodidina iyaga la isku mashquuliyay oo moodid iyaga in cadaawad dhaxdooda la dhaxdhigay waana waxyaabaha asalka shirkeenan u yahay in xal loo helo taas si dadka Soomaaliyeed midnimadooda ay u ilaashadaan iyo walaaltinimadooda qoomiyadaha fara badan ee Itoobiyaan ay wax la qaybsadaan waxaan ku soo dhaweynayaa aqoonyahan Muuse Jibriil oo barnaamijkaas ka hadli doona si dadka Soomaaliyeed ee shalay meesha ay joogeen iyo maanta waxa halka ay joogaan waxa u dhaxeeya iyo sababtaas oo kalmad muhiimaha waxa jira aan ka baranay Haaji Cali Shoocaa oo ahay qof walba waxa uu hayo qaybiya marka waxaynu baranay masuulku sida uu yahay iyo dadka sida uu u hoggaaminayo dadkuna inay noqon hayaan waa mushkiladda maanta taagan waxaan ku soo dhaweynayaa aqoonyahan Muuse oo wax fara badan kala socda xaaladda deegaankeena gaar ahaan ka hadli doona dadka Soomaaliyeed differentiga u dhaxeeya shalay iyo maanta ku soo dhaweeyaa saacad insha Allah Assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh dhamaantii waa idin salaamay ka soo qayb galayaasha iyo mas'uuliyiinta jaaliyadda ee ka soo shaqeeyay inay isugu nimaana shirkan muhiimka ah hadalkii waa la badiyay wax Soomaalidu waxay tiraahdaa ana haray looma hadlo muhiimadu aynu isugu nimid waxa weeye dhulka aynu ka soo jeedno oo aynu ka nimid oo asal ahaan aynu leenahay Ilaahay inagu beeray inaynu ilaalino oo marba xukuumadii markaas joogta aynu ku ilaalino waxyaabaha aan dadkeena u fiicayn oo marka ay ku tilaabsanayso markan eegay isbedelka guud ee Itoobiya ka dhacay
حكومه مصطفى وحان كنت ساليهي عيار مركه انه خولها لين راعيو انه يريرين او سومالدو دون كل عان كه خولا دغت انه نهاي اين عيار جيرنوي مركه دد خولا عيالك لا راعي عيالك انت اسو يمادان باي وحي عيار جيرن عيار ليرا كبتاي بلاتو مركه لبا جروب انه اسو دغ جيرنوي maantora waxaynu ku haynaa xoolahi leena raaciyay iyo waqtigi dhamaayo aynu xoolaha ku bixin lahayn waxaan ku bixinaynaa kaftay bilato maantora waxaan ku haynaynaa kaftay bilato ha bilato dhanka u dhacda ha u dhacdo mustafa iyo gruubkiisu waxay ku hayaan kaftay bilato deegaanki dhamaa isbedelki dhamaa iyo horumarkii aynu filaynayba asaga iyo guluhiisa wasiiradu waa ka mashquuleen waxay ku mashquuleen kaftay bilato marna marna adi sababay ku sii ordayaan marna gobolada ku sii ordayaan iyo degmooyinka sidii dadkii masaakiinta ahaa iyo haraadka iyo wadalaantu ay haystay si ayagu kala qaybiyaan en sida uu sheegay en Cabdiwali en maanta degmo iyo gobol aan dadku kala qaybsanayn oo dadku aysan is haysan ma jirto aqoonyahan maxamed wuxuu yiri timaha is haystaan wadulmaray anigu waxaan leeyahay dadkii qabyaalad baa loo kala qaybiyay وحنا كل غيبية مدحوينا مصطفى. دقموين كي يقبل الله ذمرك واكل جيران أو واكل درين. صارهان دقم ذا فير فير أكله أو شيء خاص ومرك هو رشة جاي. واحد حيران تاني اللي يراه ذو صادق عبد الغادر أو وزير كحيان ك أرر سيدة. إذا أنا سجى هينو كمان اللي كره. عدوا أسقوا وحضروا عدوا أسقوا النومينيشن كأمة جعابه. وبقرتوي اسقم بقال لكرا وحا سو راعده دغمدا غلادي او انو اصلحان ان كسو جيدو ايدا وحان با اورن كرابا لوغوم با ترين كرابا ان نظام دولتيد كجيرو لباتن كو خبنودو كامنيد كا نين وزير كتي فيغي تكنولوجيادا اه هو لا يراهدو عبد الله با اسكا هايستا اسغا اي فاميلكيسو ان با كو اديغتا نظام دولتيد او دد لوغو اديغو توتري با كمجيرو waxaanu kala ognahay gobolka Liban gobolka Liban markii soo horba ugu dhibaataysnaayo gobolada horumarku gaaray ma ahayn haddana wasiirada Mustafa iyo Mustafa waxay gobolka Liban ka sameeyeen ilaa ay siyaasiyiintii inta dhaafaan ay madax isu galiyaan dadkii qabaailada ah oo ay yiraahdaan isinka idinka idin matala baanagu wax weydiinaynaa haddii isinkan iska bedela si aan wax idin siino heerkaasi maraysa xukuumadda Mustafa en muhiimadu marka waxa weeye warshalay waxa la ino geystay tacadi heerki ugu sareeyay waxaynu ku cano baraarugna xilli dambe maanta waxay maraysa qofkii hadlay oo yiri war horumar baan u baahanahay ee isbedelkii haleexinina in habsi lagu ogaaday loona sameeyay dambiyo oo had ogow Mustafa aqoonyahan buu ahaa ma ahayn dadkii jaajuska iyo sirdoonka iyo balaayada ka soo shaqeeyay ma ahayn ma ana filayn qof hadlay oo inta mikrofoon qaato video iska duubay yiri war horumar baan rabnaa in habsi lagu ogaado oo dambiyo loo sameeyo waxa Mustafa ka filayn ma ayaa ka filayay ma jiro qof ka filayay qof walba waxa ku noqotay ama kaag bay ku noqotay waxaan mustafa leeyahay marka madaxweyne na dhageyso deegaankan leenahay muwaadiniin baanahay awooddaad lahayd shalay markaad facebook wax ku qoraysay oo aad cabanaysay ayadoo kalaan leenahay codki shalay aad ku hadlayso kalaan leenahay madaxweyne dib isu dhageyso madaxweyne qoraaladaadii dib u akhri quruxda badnaa aad nagu gadatay waxaan ku leenahay madaxweyne adiga iyo wasiirada ma ahan madaxweyne mustafa kaliya ma ahan in u dadka madaxa isu gelinayo ma aha asaga kaliya awoodu asaga ay saarantahay mas'uuliyaddu laakiin ma aha asaga kaliya in u dadka madaxa isu gelinayo dhamaan wasiirada madaxweyne mustafa u magacaabay oo asaga hoos yimaada wasiir ila wasiir ku xigeen mid aan qabyaalad ka shaqeynayn oo aan dadka madaxa isu gelinay ma jiro gobolkii dhamaayo qabri daaraha gobolkii qorrixay ee geela caanka ku ahaa iyo hodankii xoolaha waa ognahay in hurro la yiraahdo u xiranyi cid aan asagu hayna kama hadli karo samowada ogin
madaxweynaha deegaanka waanu ka warqabnaa waanu ku dhalanay intaasan ku leekaanay oo ka soo shaqeynay ninka ka weyn oo la yiraahdo maxamed cagtar 10 wasiir buu wuxuu ka yahay wakiil oo soo gudbin kiyey 10 wasiir oo wasiirada kamida ba haday shaqada khaldaan oo ay wasaaradii hayaan ay ku xumaadaan ala qiimeyn kara shaqadana laga qaadi karin waayo maxamed cagtar baa wuxuu ka yahay kulgo dabin taawada ognay salaahan in kale yiraahdo hurro kale hay'addi awda bay ka wada shaqeyn jireen sabab asagu u leeyahay buu ku joogaa xilkan laga ma qaadi karo shacabka gobolka dhagaxbuur oo dhana hurro waa nicib yiin ma arki kara hadana uu hor joogaa oo shaqeynaya waxa kamida wasiirka aniga ay matala abdullahi hal tuulo ah oo gobolka wareer kamida ama hal degmo oo gobolka wareer kamida oo la arki karo ma jiro hadana des waxa laga yahay wakiil oo waa ahlul baytka xilkan laga ma qaadi karo waxa soo dhan marka wasiiradu ay sameynayaan madaxweyne meel kale ma aadayaan waxa la daba fariisanayo oo loo daba fariisanayo oo la eegayo oo lagu qiimeyn doono madaxweyne waa adiga dadka Soomaaliyeed 6 milyan ku dhaw cida ay doorteen waa adiga noogada miisaaniyada aad siinaysid Gondar iyo Gojan noo qaybi miisaaniyadayada anaga oo wax noogu qaba waxa jira degmooyin ay ka mid tahay Maymulqo iyo Imey Galbeed iyo degmooyin noocaas oo kala xiran oo aan la isku gudbi karin oo dadku aysan biyaha soo dhaansan karin oo wadooyin u baahan oo facility kale u baahan madaxweyne noogada Gondar iyo Canfar oo ayaga noogu bixi doorashad galaysa iyo doorashad ku jirta ma filayo doorasho xalaal uu ku dhacayso anigu ma garanayo hasa ahaatee dadku codkooda ku xisaabtami doonaan maanta waxa socotaba waxay ka maraysaa dhagaxbuur iyo godo iyo doolo inaad tiraahdid kornelka loo banaanbaxo oo kornelku muxuu noqon karaa anaga inaan mar walba shalayna aanu tigriya dabada saarno maantana aanu Gondar iyo Oromo aan dabada saarno maxaa nagu kalifay dadkaba anaga ka tayo badan oo ka aqoon badan oo qurbaha markaanu nimid waanu ognahay oo tayadayada iyo dadka ilaa heer xilibaan gaara waa Soomaali oo wax qabsada maxaa anaga markaanu Afrika joognana daba dhigay inaanu qoomiyad dabada saarno madaxweynihii yimaada inuu axmaaro iyo oromo iyo tigriya daba istaago maxaa sabab u ah maxaan ina duufsaday inaga mudana madaxweyne waxaanu kugu tuhmaynay aqoon waxaan kugu tuhmaynay waayo aragnimo waxaan kugu tuhmaynay inaad tahay nin social ah wasiiradu waxay sameynayaan waxa adigu aad sameynaysid waxa ka badan waxa wasiiradu sameynayaan madaxweyne hoos u fiiri goboladu waa kala liitaan hadda waxa la yiraahdaa madaxweyne Mustafa aad baan uga warqabaa deegaanka waxa la yiraahdaa madaxweyne Mustafa waxa tafaha haysto ku qeylinaya Raac Cabdiile waxba kala qarsan mayno waa been anigu yaana madaxweyne Mustafa waxa oran lahaa duco qaado naga tag anaan ku gafin waxaan ku oran lahaa madaxweyne isbedelkii aan rabnay waa naga habaabisay duco qaado ba oran lahaa dad tan laga weydiiyo xaqna waa uu leeyahay muwaadin baana waa ku dhashay intaasan ku leekaaday faamilkaygii dadkaygii ba ilaahay degan haddaan u socdaa waxaan u baahanahay inuu horumar gaaro deegaankaygu madaxweyne doolo hoos u fiiri waxa ka jira madaxweyne hoos u fiiri qabdaar waxa ka jira madaxweyne hoos u fiiri dhagaxbuur sida dadku isu haystaan ee aad madax isugu gelisay hoos u fiiri haddaad wasiir hebel u dirtay ama agaasim hebel aad u dirtay de farriintaadii buu gudbiyey wixii sharafta wixii xilka lahaa buuna gudbiyey oo sidii baa la isu haystaa ninka halkaas magaciisu ku qoran yahay oo la yiraahdo iga raali ahaada waa badiyaa Cabdiftaax Sulub baanu isku gobolnaha oo xiran intaan la xirin baanu wada hadalnay wii ka hor wuxuu yidhi war waa laygu soo wajahan yahay oo xili la ii imaanayo ma ogi waxaan ku yidhi xaq baad ku taagan tahay waa kugu dul imanaynaaye sida waxaad haysid waa sida ay caaw jeel ku jiraa wuxuuna inooga baahan yahay anaga codkeena isaga inta la xiranba wuxuu ku xiran yahay xaq darro hal sida ayaan leenahay isaga ayaa inta la xiranba hal sida ayu hadalkii waa badiyay waxaan ku soo koobayaa mudana madaxweyne na dhageyso oo ku celinaya na dhageyso
حق ما أولنا هنا ندعي ستيد إسبدل كي وانا جهاب بيسي أبداً أيضاً عن دين أنت أنا وجرات كي جان أجهي إن قف قوم يتكلا وتجيه كصبح ما أنت واحد نقشر عيا سي وأدميسان يد يدي كبح سي أيضاً أي قلتش يو مل والبعي دوبيه المساكين تي واحد كبح سي جبر أحمراء مويل أحمراء بنوكر سو تيان غصي سي إن الدين كي كصبح ميسانيد ميسانيد يلعقت أتكفن قرينا يس أتكب كوب حلا يسنا ما أنت مارين أنا هاي بالغ قرنا يا أتوس أتو أنا قاسكلي وحق أنا قو أعلن هاي أول ربعنا ما ترسيسي أنا قو إشتغال إنه كسراكيشي يا قرنا الذي عيدا كي جارك هاي شرفت لها أنا كوسكو ده هرسنا إني أيديك بحيان بعد إنترنت دوام مرتاي إنت تاتشوس نمك جرتي بعد واحد جيسي ماشى اللي يري هذا عنفر واحد وجيسي ميسانيد يدي ما قرن كردي أنا قو aad baa shucuurtaydu isu bedeshay markaan arko sida new boolisku ay safka hore ugu dhimanayaan ee sida aad miisaaniyadii u dusinaysid markaan arko aad baa isu bedelaa een sharafkaygu abaha yuusuf jibriil ah ku naxariiso 7 sano wuxuu ku jiray god oo la waayay oo wuxuu xiraa dhargigi wax kale ma ahayn wuxuu diiday amarkii foosh xumaaye ay ciidamadu sameeyeen sida darteed wuu calmay hidi oo kama leexanayo wadadii abahay markaa uma dulqaadan karo marka uma dul qaadan karo ayagoo new booliski dhig baxayaan oo ay dhimanayaan inaad miisaaniyadii canfar u geysid ama aad bagoon dhar geysid ma jira ama ma malayn kartaan ama maskaxdiina ma ku jirta gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed inuu iska soo sharixi karo goondar iyo goojan ganacsi ma ka samaysan kara ma ku naxnoolaan kara hadaba de inagii waayahay waa la ina bedelay aynu inagu isdaba qabanno wa ka bax salaam aleekum wa ma santi dhamaantii aad iyo aad u mahadsan yahay aqoonyahan Muuse xogaa xagga reer bariga xigaayo xagaas ma sahlan qoladaas markaas markaa aad u mahadsan yahay runtii waxyaabaha la yaab kale waxa kamida deegaankeena dhowr iyo 20kii sano ama 30kii sano ee ismaamulka goonida ahay in kolbo waxba dhacay dadka in la laayo iyee inay dadku xidhxiro waxaas nolosha caadiga ay ka mid ahayd inaguna waan dagaalamaynay oo difaac baan ku jirnay dhulbo badan baa inagu dhacay oo ogeyn oo xagga xuduudaha aha dhul inaga qaata waan aragnay oo deegaamada kale inaga raaca ama si sharci darro ah booba ama si sharci ah lagu tilmaamo laakiin waxaan u maleeyn hadda ka hor ma soo marin deegaanka xukuumad degmooyin ay Soomaalidu leedahay oo Soomaalida u soo kordhay intay ka laabatay oo xildhibaano ka soo baxayeen oo baarlamaan ka soo baxayeen oo bahjad lahaa oo cabinet lahaa oo maamul lahaa intay ka laabatay ka soo qaa ku celisay qabaleeyo aan lahayn xuquuq oo aan xildhibaano lahayn oo cabinet lahayn oo bahjad lahayn iyadoo ognahay deegaamada qaar 20 sano deegaamada Itoobiya 20 sano qaar kood inay ahaayeen degmooyin kooban iyo gobollo kooban maanta ay ku dhaw yihiin 20 gobol iyo wax la jira waxyaabo la yaab la weeyay waxyaabaha dadka Soomaaliyeed shaki galiyay ay aad uga walwaleen ka mid bay tahay runtii waxaan ku soo dhaweynayaa Cornel Cabdi Xasan oo ka hadli doona ama isbarbardhig ku sameyn doona in meeshii aynu rabno inuu wax soo kordho oo degmooyin cusub iyo gobollo cusub iyo deegaan balaars cusub deegaan aynaan lahayn ma rabno laakiin deegaankeena inaynu maaragtay wixii horumarkiisa aynu ka shaqeyno in degmooyinkii iyo gobollada la sii rafayo oo 25 degmo laga noqday kuwa kalena ay ku soo dabay jiraan bal waxaan isku deynaa inuu isu kortaago Cornel Cabdi Xasan oo wada garan haysaan ku soo dhawo Cornel بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم إلهي ما الله ما شاء الله كان كاني إن أيوم مدن رو آيه يمتير كذا أيه تشتو أما كهلا شو إيش هي كسو كذي ديجان كي أصل كذي أيوة حد بيه كتشيلا أي تلمانتو أيوة ناقي كتشيلا أي تلمانتو anu hadda waxaan wax kale bay wax yar ka taabanaya
sidaa uu sheegay Cabdiweli degmooyinkii maamulkii Itoobiya saad ogtiin in badan baanu aanu meesha ka tirsanayn innagoo aan raalli ka ahayn ka tirsanaasheeda iyo la socodkeeda iyo dowladnimadeeda midna haddana intaa waxaan la lahaa waxba lama qabsa Itoobiya waxaa marka isu soo bedelahay mar walba quraysu dhiib bay ahayd laga soo bilaabo hadda dowladdiina qoodigeen TPLF ama EBRF gobolka waxaa soo maray madaxweyneyaal badan ninba in wax uu soo qabtay waxunbuu soo maray waxaa u dambeeyey oo hadda maanta u dambeeyeyaan Mustafa iyo maamulkiisa dhismihii isaga maamuladii ka soo horreeyey wixii ay dhiseen ee la soo sameeyey ee ilaa dowlad dhexe ay ogeyd ee Itoobiya dhan ay ku xisaabtamaysay ee haddii la dhaho xag baawar sheerin ama haddii la dhaho maxay yidhi baarlamaan ama bajetii dhaqaaliye miisaaniyad aanu rabnay in kala qaybgalo in kala mid ahayn ayaa wax kor u kacmo iyo hoos loo dhigay waxaa ka mid ah 25 degmo joojintoodii iyo baabintoodii tirtiridoodii waxaanu sidaan la soconay ku dhacday waxaa soo ansixiyey oo soo gaabiyey baarlamaan xildhibaanadeedi soo doortay sidaa ku soo milmariyey kadib tirtiridda dowladda markay tirtirisay subay maamulkiisii waxaanu xog ku haynaa inaan baarlamaan bal soo marinba uusan kaba warqabinba baarlamaan ba inuusan warba u hayninba sabab ay taa ku imaan kartana ma garan karno ilaa haddana waa sidii waxaa weye marka mas-uuliyadda qofka waxaa ilaah loo saaray inuu ku garto ama ku hogaamiyo maamulka loo dhiibo annagaa marka waxay idin saabto annaga askari baan ahaa niman rash la yidhahdaana tababaray waxay nagu tababareen mas-uuliyaddu isku meel baymaanaysa 4 qodob kow marka ugu horreysa ninku inuu waajibaadkiisa garto garashada waajibka laba inuu qiimeeyo xaaladda inaad qiimeyso xaaladda markaad qiimeyso inaad go-aan qaadato go-aanka markaad qaadato inaad amar bixiso haddaan aanan waajibkiiga garanin iyo waxa waajibkiiga garanin oon xaalad qiimeynin oon go-aan qaadanin amarkii ka bilaaba ka war xaggeen waageyni mas-uul kasta oo wax qabtana waa sidaas inuu waajibaadkiisa garto maxaa waajibku waa inuu xaaladda qiimeeyo go-aan inuu qaato markaasuu amar bixin karaa marka waxaa weeye anugu waxaan qabaa tan markii saas liyo tallaabada la qaadayay intaasoo dhan tan lasoo tiriyo amarkii laga bilaabay wax haboon ama macquulana maaha waxaan marka anugu waa hadalka sii badimaaya kusoo koobaya arrintaas dib ha looga noqdo siday u ahayd loo ansixiyey dowladii waxaa kaloo jirtay dowlad dhexe oo Itoobiyan kama warqabtaba shaqana kuma leh haddaan u eersanay dowlad dhexe Itoobiya waxba aan leh haddii la helo baarlamaan baa abcali leh waxba aan leh cid war waysaba ma leh go-aan toosa wey amar toosa waxaa kaloo haddaan yar ku daro deegaanku anigu intan aan leeka inkastoon soomaaliya ku koray weligii nolosheeda ma maqlay deegaan laba qof oo isku haysata barta anugu waan ka soo jeeday qoysan ka dhashay dhoobay inka yaqaana meel ka mid ah oo dhur waayaala la yidhaahdo ciddii dhexdeedii qoyskan ka dhashaya ayaa isku haysata 3 sannadood maala waxa la isugu haysana lama yaqaan waa meesha xuluud daaqi jireen weligeed aan la wada hadlin weligeed waxba la isku qabsan waa la isku haystaa ilaa hadda cid xali soo tagtayna male waxyaabaha jiri ka mid tahay dhalishan qofka xaaliga 2 nin baa rag waa kuwa ceelka shuba nin baa nin ceelka shuba wuu aamusay waa la heesaa ninka waa lagu waa hees baa lagu gubaabiya ninkii ceelka la shubay yuu waxa dalka waay intuu ku jeestay wuu wiil caayo iyo canaantan ceel la shuban jiray ceel la yowdan marka canaanta taa ku canaanta umadu inay is waxqabato wax isu tilmaanto waxa jira waa wax adiga wanaag ku ah adduunkana waxa ugu fiican ninka inuu u mahadceliyo wax walba
مرك مسؤوليه ادو على له دليل كتب هذا مرك لو صح ان لو صح او واحد انجرين مسك ما كان مان ولا كان وجود ده ان لو شغ ان دليلها واي ما زين او كيف فايديست لكن ادم كيف فايديست كده تادي اي تيك بس انت ولا بس ان ليما دليل كرو ليما اركي كرو لي ما شيغي كرو كلنا احباب مصطفى قال لي ان الحلقه فرق فرق لي فور مره رك بالتي وبلاني يدين مزوليت بجد إلا الله سوى بالله قبله إلا لقوي ما بحنا لقوي ما ساسو ما بقول كذي يلا وين اللي وده ليه ما هنيك ليه الله بيجي صدق يوم ما بقول كوال وده إن بدنا صحن أو أن حال كاهين ويجته ما له وده قال لي مش اللي هذا نكمل والله يقول فوق قال لي هاد كل شيء الله ميزانية داني اللي يطلع عليه دين كل شيء إيجان ريو جوجام لقي يا عمبر لقي سؤالك هو من حري السماء مركا وحن هذا الكيكوس كوبا هي عرين تاسع نادك هلا هي إلى كفر سطح حكومته وهالك شيء اللي هي تقول عليه سو يوديسو أنت هذا الكيكوس كوبا جبنا يا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كورنيل أدب ما هتصنت هاي وحفا عم بات وحبا ضن أو في عم بات كهذا الشيء مرتئة خير الله كسيه وحائية ونا أد أخذت كوجشر نوسي على علينا هي تلفونا أقويه هن كي بتبعد وإيش ودن كي هويه ونمن كاس هذا وحين كل الدول هاي فرم بيكوشرانه وقلده هم يبرك الله دعت مركا نمن كاس هم يبرك الله دعت يا فرنت كوشر قريب كم ذا أضياع شادي أبا يجون دوني ينا شركة بعد تلفون كاس وقريب جلان هذو وقت يقول سامح وان سكود دينا وحن كسر دوين هي هذا نن أقول إياها خضر محمد أحمد ما قع خطر إن أنا يستيس ويه خضر أبسم على إيده كسر دو السلام عليكم عبدول يا سومالي دم حتير هل من هذا الكوميتشرو خضر محمد حسين بالليلة وحنكون ما قاعد على خضر أبصمه لين محمد إسماعيل بويل عيسانة يقول سما ده أنا كان خضر أبصمه سما هم ركما قبل سلطة مهير سر هوسما والله كل وسويه ولي برد ما قرأت مركب دبنت رورت أتبدو مه سنتين أتبندين سلامي شركة نمرت وانكسر الضاهي سبب أريمة أوجد أنو قصر الضاهي شركان مارتي أرين دعدي مال دويد كبر مارتي ليداهو مارتي سعدية إبراهيم محمد وعرور تيدا قعن قاعد سيسي حبسين إيدو كتشت عرونا كوم كتشو كبر دانسان أرين تيدو كومغنا ميلا بدن سو مريني مال ما هنودن آنا فريسانين مركا إشاء الله واحد كوعد سنيينا تانا كبر دانا أدو دعيسان أرين تان إلهي سبحانه وتعالى ينو إلهي نوفو ذي إشاء الله تدوينها الصوماليتنا وحوذ يلويان كل جينا مارت ووحد خسية كان قيب قاتة إن شاء الله دي لايرا واتيا إنه ماشي نقوض النولين ويان تاس قد بدو ما سنتين مركا عارين تن مانت اللي سيقو يمت وارين قد مهيموها حانو شيقة يا هورت مركا أقوها الرئيسة أنو ددكي وحان هاي لنبر وان تاقر ذي عبد محمد عمر أقوها الرئيسة ددكي تاقر سنعوانا قفكو ينو قرصادا مها عارينتيسة إنه عدائي ويان هذا ندد ككهر يمد إخالت كديدي بانونا هذا نولي بوحان هذا نسيناي رجي اون الف مبدئ إذا ديدي واي محان كديدنا اون الف مركا عرين تايدا محادو ملاي نيسان ما قبيل بان كديدني محي بان كديدني مياد قرا نيسان قبيل كمانان ديدين وحبا كمانان ديدين وحان ديدني كليا إني دور عدلا وان عدنا تشوغين ومقديا إني كوتشرانو ملع إلا لغو سودير اللغو اللايو تدنا إفتينكو كون نولادان كون راحيستان ديگو دا عبان يوغاي نولفي عن كون نولادان تاسا يان ديگو وحان مركا عدينينا وان قرينا مصطفى مدحويناكو ملقاركا وقتكين حاضركا وحان لينا هيلي ميسيد هوتا واحد دور كو آده كو بشاريسو واحد دور كو آده هيلي ميسيد كو بشاريسو تدبا وحيلين شركة سوريا عبد اللوية محيوية
ريا عبد الله الصومالي أمامي مين أدنتو ذكاء الكرم مين اللي باتت ترسين كرين إسوع يمسك شرب الصوا على على ورا هير كي نجد بالقصة شفيا والله صوا حرينيا عبد محمد عمر بضد هذا كولا يمسك شرب ولاها هاي شلي محك سعد الديجانك وضياش يا سوفيلي يا سوشفري ومرت انتو سوشري كاري هاد الميريا كيدي السويدين بو بانتي لكن ما انت محوق قصر بدل ما السويديسين إثيوبيا وح كصعدة هي الدجال هذا كصعدة هي أبي أحمد والبهار كهية هي قلادي قودينيسي الرشين كأفك أوجريسي أم مدنى دب أفك كجلسي هاي مركب مدنى دب كأفك كجلسي مستفع أكتر محاسو قاري ما أبيه با مولال كبا مهل كبا محاسو قاري وحويا مركو أركي كركسو قاري إنه يسني له ما لنتي وجدن بيسي إنه هذا اللي إني عبد محمد عمروات قرن إنسان صدق هذا دقيقة وخذ بذي واتفان سنتين اللي رونت عن كهل النقاف بدلش سوى شيء قلنا ما أنت أنا مصطفى نتيب وتاعيني صدق هذا دقيقة ما لنتي وتاعيني تانا معه كانوا يلا تشون بايدن كهل يكون مظهر هذا ما أنت مريكان بان شن دقيقة كسوق بنيناي شن دغان مريخن كسو قبنا هنا دم كابيلين شعب كي قعم بيران كو قبنا هنا قعم بيران كو قبنا هنا ايش من هذا بالفيريا بروح شعب كلو شيقي يفيري محاك دعي مانت قبر داري قدي ايو محاك سعودي مانت مريخن بان قعم بيران كو قبنا هنا هدانون هاي شعب كا تبادان كوت لا اله الا ولو قوي انتا كبادن ولو قيارك مركب مصطفى بورت وسارين يهي الدلعدة وسارين يهي نينكي لسويحوها عبد محمد عور مدحويني سومالي استيدي خروحها بورتنا باري اغمونا دادعنا قلبات بوغا دادعي يساقونا قلبات بوغا دادعي باري هكا يابن نينكو هدو قلبات دادعنا ودماتي مركب وحان لينا مصطفى انوغون دلميينين لكن انو خطر قسكليي oo isog yahay intaas oo sana ragii biilayay ee xalana ku ilaalinayay ee fiiriyooga ka haya ee sirkasta ka haya ee isaga ugu meesha ku inuu maanta ila waxaan u mudaharaadaya mareekan inaan ku mudaharaado oo calankiisa dab galiyo oo shacabka dab galiyo ayaan maanta ku mudaharaabay dhamaan soo qabanayna shacabka iyaga oo xambaarsan qamandigi laga bixiyay mareekanka oo ku qoranta United States oo xambaarsan ileen mareekanka ma soo qabanayna ilaa alhamdu rasuulullah shacab ka yagba fiiri ya marka dabada ka wada maanta maxaa loogu marmarsoonaya moolif ba duurka ku maqan moolif ba xagga jirta yaa wii jira wax jira malax shakhsiyaad dana gaara wata ya intay dadka lugooyaan ila waxa yaala marka waxaan shacabkayga ugu baaqaya oo u sheegaya qofaan idin mar idin soo waraabinaynin yuuna idin aroorinin madaxweyne mustafa wuxuu ku yimid silaka wuxuu ku yimid si nasiib isagoo shacab haysan oo cidi la socon oo qof nawadan oo cadeysima oo kaliya oo qabiilka uu ka soo jeeday in waliba aniga qadar aan waliba huwan isla nahay waliba in waliba isbahaysiga isla nahay in isku dhiganahay ee wax naga dhaxeeyaan labadayada ayuu hadana cid la shirta oo ehelkiisa ayuu waayay waa ka abdulli uu jooga dhamaantood qof shirkiisa tagi jiray ma hayno shirkiisa anaga amirnay anaga buuxnay nool buuxnay maxaan u buuxnay inuu ninkaas yahay marka isaga siraaj inaannu dulmi diidan marka dulmigan abdi maxamed umar ka diidnay isaga miyaan ka yeelaa maxaq ba markaas waa maya abdi maxamed umar waxaan ku xuseyna wuxuu qabtay iyo wuxuu geystay labada waan ku xuseyna marka mustafa waxaan ku xuseylahayn inuu naga gado ayaan u baahanahay dadka inuu yiraaho waa argagixiso oo kaniisad bay gubayeen fiir lain karo xuqdu way inuu ila on left bay taageersayeen oo la faday nabad qaadatay oo biista oo ilaahay naga soo xariyay alxamdulillaah rabbana saddexdan sane oo left joogtay oo inaanu biisnaayba saddexda sano aan nabad gelin noogu horeysa hadana wuxuu nagu qalqaalinayaa duurina warciid duur ku aadaysa ma jirtee madaxtooyada ragii dhisay way ka dhaqaajiyeen adna waad ka dhaqaajiyeen hiid ka xajisnay oo si fiican aanu kugu qeyliyeenay dulmigan ku sheegaynaad ku jirtee way aad qof Soomaaliya inta aad qof Soomaaliya ku dirto oo ku dhibaateyso ahmaarka magaalada Jigjiga ku raaxaysanaya aad ku maaratay dhaqaalaha ku siinayso eed maalka ku siinayso eed ku taageerayso seebe ku dhici kartaa maalin maalmaha kamida ayaa lay soo wacay magaalada Jigjiga laga soo wacay waxa lagu yiri qoyska maaratay Reebel waxa loo shubay biihi qoys deriskooda ayay biihi waraabiyeen
كبعد بوليس بيوعن وحيلان ريركي بوليس بيا أصور دعي بيه ما دامش ماشي بيه وقصور دعين يا يعني نريرك أنا وبن ريرك هذا بويد بشوبتين ريرك إنتي نيو بوليس لود دلبي يا إسوير لقى قبط هذا وريرك مساكين تعاونين أحمر تبل نجي استهاد الكذي قف كصومالي كقولي بل رجع قصده ورق صوده قوم بيو قدام بيس قف كصومالي كلام إلى عليه لكن قف كتبيان كأحمر هذا مدحينه مصطفى وهو هيستولى لك I don't know ملك قرابك يهين ما قرنكر ما قرن كره ملك قرابكين عبد محمد عمر بوح كأذيني التكريب والله الصعدة تيسكن هدي لي الأحمر الله الصعدة ولو قعد دايو يون حناقين هيد كه حجستو وهي لوني وحبل يقوه هي هيو هيد كه حجستو سيد عبد محمد عمر با كل وصاعي تمايو ميريو بلايس وقصو دايو وان أجنها لكن وبقولك وبصيرو لي هنا وانو عرقنا وانو كور هينا تدكوا بيلودنا وانو كورين تدك عرورة يا مساكين تعتشل ذاك الدوبي وحرك جسنت شرودن باوشقية أرنت هيدانا أدبان ويدنا ولا صعنا تاسعنا كرت مدة كلين إذين شيءيو يعني أنا وكبر كذين كل جين إذين وده شيءيو دياس براينونا دي بدأ ينكون الله وين وده شق إستنينا تتكلم مريكم بالغة وده بيلا وحول باين والحمد لله رب العالمين إلهي بنا ما هدا إسكاله سؤال شمرك ماشي كتير إذين ويدينيو قفكم مجال ذيك أنتم مريكم كتقو تشجع هذا إيه جرجو عصب الله سيو قف مسكينين وضاد كقاضي إلهي بنا دكتور داري مع دالد با خلد ويان وحان لينا هاي مصطفى قريها وعبد محمد عمر لسي هادو خلد هوري دادكيو دادكو سيي اما اوكر وحاويان ادوكونا وحاسيسا دادقار او خاص او مريكان كنول او او نحرني ما نكون مغنين لهين هادان ايتوبيا اندين وبان ربنا لي ايام مانتا ايو قريها او قيبين يا او شخصي ادون قرانينو قريوه دينو كرادا لقا بحيا مريكان وان ديني فيسبوك نبريتو عن مصطفى وحلقة شيقي مصطفى ومدوحيني سومالي ستيت وحلقة شيقي يا خالد كيسن والو شيقي انو هذا الكوكو دي راضي وحان اذي لاهي مدوحيني مصطفى هدي لعلى وقت يوسو رمادو محاينو ديارسن محاينو ديارسن تاس نيسو الدين بيو باانتا مدى كلاي كوحكتا إثيوبيا وح كسرعة يا أريمها كسرعة لولن أذاك با كسرعة قومية دي تكريج لورنتشري دي باتذا نركيد والبوقي ستة وقول تلاقيش إثيوبيا لا بلا باين كود الصعنين أون أجنهاي وحي لوجي ستي وحي أيجي ستي أم بيدنا لوجي ستي كي أوجي ستي نيسجنا وح لوجي ستي هو أركاسما وح يسكر راعين من نمو يسكر راعين أنا جمرك من نمو ده إذا محنود دي أنا واي أنا وتشان لنا أنا جنا من نمو ده إذا مرك مصطفى حالين هاي سر تاجي هاي سر تاجن شعب كيجن هاي سوق ديب أنا وعد قبيلة ما تاجرينه قف ما تاجرينه شعب كيجن سوق ديب هل باق وكلام مركز سوق الدنيا كل جين الله سبحانه أنا هو مبدأ أي إلهي مو عد بني آدنا ونكعب صنيع مترو ننك إلا نشين الله كده هادو دل مكترو كت تاجرين مايو وحن ليه هاي مجال هذا عاصمة ده مجال هذا تشك تشكا وحال يدين كما ويلينيو يفلن كاليدين ديغايو نينكاستو او يمادا عاصمدا بورتا وفولايا كيردانا وا لاغا قادايا استديتشي ابان ليهي يانا عجلاد كلا ليدين ديسين سوميدان غرانين مصطفى نو وحان لينا صدح بلود هورمريسا سي بخي انتا دغ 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 تاس وا تاس midda kale shirka leedin keenay leey reebel ka hortaga oo waxba leedin dhisaya bar wuxuu idin dhisa xaq baad ugu leedihiin oo biyo gelin jigjiga baahi ka jirto biyo laan ba ka jirto meel walba kula xisaabtama ilaan xaq baad ugu lahayd in qabiil weerar raba biyo leedin ku dhisi waa maya taas waa taas ta kale idin ku darayo hal su'aal kaftan haygu ahato maalin dhaweeydo maalmaha kamida ayuu shir qabtay buurta kaara mar dhaayuu tii kaar mar dhamar ku tagay wuxuu la shiray jidwaaq qayb kamid dhalinyaro jidwaaq wuxuu ogaadeen maxaad ka daba socotaan idin daba dhigay ogaadeen ogaadeen maxaad ka daba socotaan haye waa wax fiican waa su'aal fiican ogaadeen maxaad ka duc gartay isagu muxuu naga daba socdaa haye why isagu yuu ogaadeen maamiya hana tala meesh ku jirti weeyaan waanu kula xisaabtamayna ma garatay anoo curadkiya oo xaq u leh inaan xaqiiqo sheegto aniga oo jid waaq ayaa kula xisaabtamaya xaqiiqana xaqni walbayna la xisaabto laakiin sanadka madaxweynaha u diyaarsanahay may ugu shiinay may codaynaysan okay insha Allah
idinku aad u mahadsan waxaan ku soo gabagabeynayaa waxaan leeyahay warjid waaq ha hawoodaan buurta ha fuulaan kirada ay qaataan iska daayaan maayarkii waxaa ka baxaan madaxtooyada nimay laandheeraa ha ugu yeedhaano waxa u saxeexaan taasaan idin leeyahay aadna waad u mahadsantihiin boqolkiiba boqol waxaan marka kaga baxayaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin wasiira ayaa gabadhii soo wacday waxay ugu tiri meel halkaasa shaqa ka bannaan jaamacaddii waan ka baxay shaqo la-aan baan ahay istaalka kaara mardha shaqo la iga maar dadka laga hirgaranayo igala hadal bay tiri hebel weligiina nin wasiir telefoon uma dirin telefoonka markaan diray ninkaan la hadlo waxaan ku yidhi waryahe wanio maaragtay gabadhaas waa gabadh maaragtay aqoonyahane wanio maar dadka maad hayrgaraysaan kolley khayr ma lihidine wuxuu yidhi nio kaaramadhe cidna lagama hayrgareeyo meelle cidna lagama hayrgareeyo saasuu yidhi isla daqiiqadii ka bacdi mustafa ilmaadiiradii intii lasoo qoray yaqan yaa qalin iyagoo la sax mushaarka loo qoray oo laga saxay gabadhiina shaqadii waa looga dhaartay intaasuu ilmaadiiradiiana horaa laga soo hayrgar mushaarka iska qaadaneen ma cadaalad baa arrinta ayadii marka walaalayaal idinku aada u mahadsan dadweynaha soomaaliyeedna aan tixgelinayo maxamed ismaaciil aanu saaxiib nahay raggii dulmidiidna weliba anu waan ka mid ahay oo weliba maanta laysdhex fadhiyo mabdaan ognahay laakiin halaan isku ogaano war ilmaadee rayaalo oo walaalayaalo hal arrin isu ogaano mustafa keligii ma ahaan doonto ninkii dulmi naga gala een aragnay inuunaynu hogaaminaynin ina wadaynin ilmaadee rer waa qabiilkayaga miru dhabarka ha saarin idinkuna intaasaan idinkaga baxayaa waad mahadsantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aada buu mahadsan yahay suldaan khadar iyo gabadhaas jidbootay ee u jawaabtayba aada bay u mahadsan yihiin dhammaantood suldaanku wax badan oo xaqiiqaa buu ka hadlay waqtiguna wuu kooban yahay khayr alla ha siiye waxaa khadka inoogu jira nimankii furinta ku jireen sheegay xulli habeenay joogaan weliba oo in loo soo daatay iyo waxay ka cabsanhayaan marka aada bay telefoonada inoogu soo celcelinhayaan marka afhayeenka badbaado ee gudaha waddanka ayaan wax yar daqiiqad kelimeyd baan kusoo dhaweynaynaa isagana waxaan ka codsanhaynaa inuu soo koobo mudana may maqashaa may maqashaa si fiican waa lagu maqlaa afhayeen waqtiguna waa nagu kooban yahay dadkuna waa ku dhageysanayaan marka insha allah soo koob hadduu ilaah yidhaahdo aada baad u mahadsan tahay dadkuna si fiican bay ku dhageysanayaan insha allah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan qabanqaabayaasha shirka odayaasha oqaasha qoyaanka hooyooyinka iyo gabdhaheena sharafta leh ee kasoo qayb galay madashan waqtigoodiina soo bixiyey salaan kadib magacaygu waa axmed maxamed ka mid ah golaha badbaadada dhallinyarada kana mid ah aasaasayaashii ah afhayeenka hadduu rabbi idmo waxaan rabaa wax yaro koo kooban inaan daqiiqatay kusoo koobo raalin aad iga noqotaan anagoo idinku ixtiraamaya waqtigiina sharafta leh eed bixiseen intaas kadib waxaan rabaa inaan wax yar dulmaro isbeddelkii deegaanka arrimaha doorashooyinka iyo culayska gudaha ka jiro golaha badbaado iyo sababta keentay samayskoodii iyo muwaadiniin isugu jira kuwo gudaha ku nool iyo kuwo qurbaha ka yimid oo magaalada jigjiga caafimaad dowladeed ku xidhan iyo xubnaha oo kusii xiran gobollada sida dhagaxbuur qabridahar goday iyo doollo isbeddelkii deegaanka haddaan ku horeeyo iskagama sheekaynayno wixii deegaankan uu soo maray iyo xaaladii uu ku jiray balse isbeddelka maxaan ka filaynay isbeddelka waxaan ka filaynay dadka walaalaha ahaa deegaanka wada deganaa dheecaanka iyo dhaqanka wadaagay dhibaatadu dhex martay gabadhii la kufsaday
ويل كي لدلي تي أسايدة سارتي كي براكا عاي إيا كي لغا يابابا إنتاينو قيب كاها إن أي سوسو نغضان إسلاب حادان دد كي ندود ما أنت كرا آرغو سنكرو أما يسكو مشغولي كرا مش دباتين كرا ما يسنهين إن حالة حن أو آدو قلب سنبان يانقلي سيدا دراد دد كي ننا يسوسو اللابتان إسلاب حادان إسعافيان قف كتستا إن هذا ال ونن هاد يجوا الرجال هاوان بيجي سنة يو ها يعني أروجو كالن تاوي حلو بقولها ما خرسان هيو إن مركز دكتور إنت إحساس وكله سكوش هيجان وحيد باتام وح عقبال هيدا شرتي لا إسلام حادو دكتور من نمط ودي وده شركة ده كشقيان بقول كن مليون نجا ود بدن نجا نقال بدن نجا دول بلادنا كل إحنا الله هينا سيدام أما حضي لقمة ده هان هيا أروجو سوى ده ده هان لهين حضي رأيي إيران كجورا إما ترى سيدان إنه هو ذا شره ولا صعنه أنا هو ذا بيح لهين لكن أيضا مرنا ما شري ضد كان إن مدح لي سوق اليوم إلهي ما هدي وحاء هيد إن أورك أورا ليه في شلاي أوت كوتشري تقال ما هيي وجوده هي مد نبل قاطي حزب سياسي نقضي ما أنت رأي سنشرين كم هذا هو بيسام أو دجان كنا كشرته أو حبت صور ده يسوي سنشرين لكن ما ملكي أن فين إنه ضد كسوق أنا إنه أصو كشغير هي ما أنت إن هود كلون نقضه حبت دي اللي ردو ضد كل دبعات دحمرتو على هذا دحمرتو إن حالة تيش على يتكدر اللي هو نقضنا إن هو كشقين هيو إن وانسوق الكوبي حال النقضة أرمها دور شوين كا سيدا دكتهين هم كان كنا لوا أفريقيا إن جارهم وإثيوبيا إن دور شد الله حظ عيب معها إن لباب عيب معها ووردا كان قطن كسر شيلو سوتشينها وعادوا وها لكن ما دام هذا أوردي سياسات شلي دجال ما هي يكوي محل جها يكوي دبل جسم هي يكوي كده شغل بالسوي مادي ورش على قمر هيانا اللي يري وحنفلا إني إن رقم دي شري بل أتليست هي وحسك بدل أن تصالح هان وكله مركز دورش هذا لحظة هي أما اللبوب هي وكله وح اللبوب هي نهاتو في جس أما النمبس نهاتو أو تصالح هان هبلو شنب قل هلاي يهبلو صدح بقول هلاي إن لا يصد أمري الله كيس صدح بقول هلاي بقول يستاء كيس الله بده بقول هلايبه جوليستا أو كيس هذا حتى بقول هلايبه يلوز غرين لدهه لكن ما ملك ديجان كأنه وحكب اللعبي دبال حنن بقى وحوار كيف اللي يدنن دباش أنا قانون مكاسو بيسوق هرسك مكاسو يد دبال حما هرق وقب اللوضي ديجان كأنه وحكب اللعبي كو ضد كي مشرحين تها هذا يوم الفعاني هذا حزبية كلا حياني هذا يسيب رأي فضام النبأ أنت أشرح معايا إن مشرحين تلودي دين لدوان قليو ضد كي الله هنشبه لا دبات هيو shaqaalaha boordiga doorashooyinka la keenay madama wadanka si guud qalala iskaga jirtay oo dadka aad ogtiin inay ku leelsan yihiin ama ku tiirsan yihiin kaar BSMB ah kiish qabandii oo waxa weeyay shaqada WFP ay kaanto iyo mushaar 1500 inay ku tiirsan yihiin dhalinyarada ee ka shaqeynaysa boordiga in xukuumadan hadda jirta waxay uga faa'iideysatay inay ku cunay qabatayso ay ku dhaahdo saar rabna hadda noo sameeyo weeydo mushaarkaanu ka jari BSMB daanu ka jari RRC daanu ka jari inay ku yiraahdaan een wa aid RRC dadka dalga yahay garan waayeen wa aid ay bixisay WFP een inta markay yiraahdeen musharrixiintii diwaan gelintoodii deegaanka qayb ka mid ah hadda onlyfo kale ama xisbiyadii kale een deegaanka oo dhan iska weyn diwaan gelin sababta jirtayna ma aysan ahayn in dad la waayay waxay ahayd in boordiga doorashooyinka dadka diwaan gelin lahaa inay fursad siin waayeen oo culays halka ka imaaday kadib musharrixiintii wadanka ka tartamaysay xilligay tartan iyo olole iyo dumashada iyo isu soo dhaweyntii bulshada ay ka qayb qaadan lahaayeen waa la hor istaagay waa la caqabaday oo intooda badna waa la xirxiray markaan arrimahaas darisnay oo tii hore isbeddelkii sidoo uu waxa weyn oo garab maray iyo doorashooyinka qaabka loo wado markaan feerinay waxa qasab noqotay in dhalinyaro musharrixiin oo nalifa kuwo xisbi xaq jiro xawshadu leedahay laakiin hada deegaan ka sharaxan oo azema la dhaho ka socdo kuwa veeb la dhaho iyo shakhsiyaadka madax banaan iyo dhalinyaro kale oo waxa weey dhalinyarada aqoonyahanka deegaanka in la isu yimaado markii la isu yimaaday ra'yi waxa la soo waydaarsiyay war xaaladana hadda ku jiro iyo meeshan ka imaanay iyo meesha uu socono markaas barbardhigna sidana ma ina bixin kartaa jawaabtu waxa noqotay markaa may maxaa iman kara liye markaa waxa qasab noqotay in la aasaaso oo la dhiso oo isha dhidibada loo taago golaha badbaadada ee dowlad deegaanka Soomaalida ee qof walba uu qaata ra'yiga ah badbaadi deegaankaada ee golahan marka wuxuu badbaadinaya koow inay ka mid ahaato laba qodob baan marka isku qabannay ee sida ogtihiin deegaankeena marka la rabo in systemka jira ama la dagaalamo ama lagu dhex dagaalamo marka la rabo inta badan siyaasadiisa waxa laga gadaa dhisaaba waxa la geeyaa arad kilo waxa la noqdaa jawaasiis waxa loo gudbiyaa masiirkeena dadan Soomaali ahayn ee ra'yiga marka annagu isku celinay
قلادن حكومة أنا مرول بهل هي وحياة هاي معارض كانوا على سواء فدي أرد كيلو كسيور ده هي ما يجوده هدي يعني كذا رقاقان الرجل أنا يرد هاي بل سوي ديستي ولا وات الشدي مركي لا تشدي وحال يجيب بل جودها كو أرتب بل إن ديمقراطية أنا لقاش هيك أيام هيو عم بلير تجابين الله فتجا إنه إنه تذكر تجابين لها النقطة لا بد ندعم كتشو سنما ده هاي على سواء وحوي وحلاقة سو منقولين هاي إن لبدله oo inagu deegaanka isbeddelka deegaanka ka keenno wacyigelin guud deegaanka ka sameeyno ee saddex in shacabkeena oo 30 sano ama 50 sano u dambeeyay uu saaraa qabtal saaraa in saxaafada caalamka iyo tiknoolajiyada iyo horumarka dunida ay gaareeyso qofka fikirkiisa iyo aragtidiisa iyo ra'yigiisa rabitaankiisa ku cabirayo in aan bal inagu horseed u noqonin oo u gudbin karo inta markii la isweydiyay golaha badbaadada la sameeyay saddexdii war saxaafadeed oo horay markii la soo saaray ee waxay ku bilaabeen wuxuu bilaabay Mustafa inuu walba oo kamid golaha badbaadada uu diray adeerkii uu diray walaalkii uu diray mid wasiir oo heerkooda ama jifadooda markuu hawshaas galay ragga way ku adkaysteen way ku dhabaladeeyeen hadana wuxuu isku dayay inuu xilal iyo kuraas u magacaabo way ka diideen markii dambe wuxuu isku dayay qabaailadii Soomaalida ahaa ee magaalada Jigjiga deganaa waliba labadii qoys ay isku xigtay ee dadka Jigjiga degan oo dadkan absamaha la dhahay ogaadeenkii jidwaaqba kala ah inuu ismadax isu galiyo laba shir uu kala qabto oo yiraahdo cid waaqay magaalada Jigjiga lagu bahayaa ogaadeen baa ku soo duulay xagan bay kaga soo duuleen inta markuu hadda ogaadeenkii ka dhaxwada cid waaqdana wuxuu ku sii dhaxwaday oo kale in ogaadeenka laftigiisa jifo walba jifada kale reebel oo reebel baan ka cabsanay maxad reebel u soo raacdeen reebel oo reebel baan ka cabsanay maxad reebel u soo raacdeen dad badan oo markan Mustafa aqoonin yaa waxa laga yaabaa inay su'aal is weydiiyaan ninkan waxa laga sheegay masaxba xilliga Mustafa banaanka joogay ee mucaaradka ee Nairobi aan wada joognay hadda aniga hadda la hadlayo wuxuu ka shaqeyn jiray ra'yigan ee qabiiliga iyo dadka jifooyin iyo reernimo isku duro ra'yigii markaa dabcan hadda uu dhex jirtiyo wuu shaqeyn waayay markuu shaqeyn waayay wuxuu isku dayay hadana odayaasha deegaanka inuu shiriyo odayaasha deegaanka uu shiriyo war saxaafad bay soo saareen waan la kulanay waan la fadhiisanay ninka soo oday waxaan ku niri kaba soo qaad inaad hadlaysaa maanta laakiin waxaan hadlaysaa noqdo wax bulshada faa'iido u leh laakiin aad koofiyo bacla noqoto oo waxa weeye safety wax lagu gelinayo noqoto ceeb iyo gunnimo iyo sharaf dhac bay kugu tahay kadib waxa dhacday in dhalinyaradii golaha badbaadada ee sagaal xumlood ka mid ah oo Mustafa xabsiga u taxaabo maanta maalintii xabsiga loo taxaabo Ramadaan ahayd iyo maanta la joogana aan wax maxkamada iyo wax sharci iyo wax nidaam la horgeynin waxa intaas oo dhan ka sii daran in meeshii telefishinkii deegaanka iyo idaacaddii radio Jigjiga deegaanka ku leeyahay meeshuu ka sheegi lahaa Mustafa uu halka dhihi lahaa dhibaatadaas ay geysteen uu ka diiday wuxuu la aaday Gondar iyo Bahardheer ku la aaday Sabeesh warbaahin la dhaho oo amxaradu ay leedahay oo internetka ee ninka badan Facebook-da la soo geliyo uu la aaday markaas wuxuu yiri kaniisaday gubahayeen halka marka waxa kaaga soo baxayso Mustafa dadka uu rabo ama dadka uu la jeelka yahay ama dadka uu la saaxiibka yahay ama dadka uu rabo inay isaga difaacaan ama gaashaan dhig u noqdaan ama shiilkii ay iskaga difaaci lahaayeen u noqdaan ma ay aha dadkan muslimiinta ah ma ay aha dadkan masaajidda ku jira ma ay aha dadkan Soomaaliyeed ma aha kuwa isaga ehelka wadaagaan xataa dadka uu ka raadinayo inay difaacaan oo ay garab u noqdaan waa ninka Gondar iyo Bahardheer joog oo aad ogtihiin deegaankeena miisaaniyadii taale haddii shalay maqala lagu dhisaayay maanta waxaa lagu dhisaaya Gondar iyo Bahardheer waa isha waxa weeye xaaladda deegaanka uu ku sugan yahay taa marka maxay keentay waxay keentay haddana Mustafa in uu hawshiisa ballaariyo oo sii wado oo sii wado oo ilaa ay gaadho in hebel maadaama hebel gabadhiisa uu qabo gurigiisa loo weeraro oo ogtay in Axmed Xarbi in gurigiisa loo weeraray maadaama bisle uu gabadhiisa qabay yani halkaas deegaanka nu marahayaan dhalinyaradii Jigjiga ku noolayd ee deegaanka maanta waxay joogaan Diridhaba iyo Addisaba iyo Hargeysa ay joogaan yani dhalinyaradii xataa waxa la isku dayin magaalada laga saaray nin dhalinyara oo laga yaabo inuusan shaqeynaynin oo gurigiisa habeen walba lagu weerarayo oo subaxii lagu weerarayo 9 saac loo dhaadanayo gurigiisa waa dareemi kartaa culayska iyo dhibaatooyinka fuuli karta inta marka waa Mustafa xaaladda uu dadkeena ku sameeyay wey iyo golaha badbaadada sida loo sameeyay sababta keenta inta kale waxaad ogtiin deegaankeenu shalay haddaad maqlaysaan maqal la dhisaaya iyo xoolahi amxaara qaadato isha tigreeba qaato iyo saraakiil ba la siinaya hal qisaan aad siinoo deegaankeena mustaqbal xumida uu salka ku hayo idiin iftiimin karto hadda korba waxa imaatay xilliga oromada iyo Soomaalida arintooda ay socotay madaxweynaha oromiya imaaday deegaankeena waxaa la socday koox fanaaniina oo oromo ah ee kooxdii la socotay Mustafa way heesayeen oo tiyaatarka ay saarayeen tiyaatarka ay ka heesayeen iyo Mustafa intuu jeeg qoray wuxuu siiyay ama uu ballan qaaday
إن أوسين دانه صدح بقل إيه لحدن مليون أو بر إن أوسين دانه لكم إنتي دويا لا تريفي إيش أزهر تيفي بلقي لا ديلا سير راعه مركو صافر إنتي يعني مدحينها أرمي وحلوي لي إن أدوغنا محاضو بلنقاضة إيسا أو محاد سينا إيسا مركاسو مدحينها أرمي وحلوي لي نكن هدو تشوغو إن أناغو لعكتا ماءها ميل عن إنتان كسوقا نان إسكاب بحينيه وإن عن ديغان كيوكو نغضو كابينيه إلا فريستو برلمان كي لهرقي إلا صوان سحي marka kadib uu maam waxaan balan qaadi karaan garan kara waad garan kartaa markii Itoobiya la xataan ku noolay laftigeeda meesha ay joogto iyo meesha aan kala joogno waxaad warbaahinta ka arkayseen in am xaaradii waxa weeye abiye difaaciisi ay ku gorgortamayso 2 bilyan ba waxay naga baxday dagaalka Tigreega marka waa in loo soo celiyo xafiiska caafimaadka ka baxday waa in lagu soo celiyo meesha inaga lacagteeni ee deegaankeenu u lahayn miisaaniyad ahay boorsooyin lagu qaadahay ee arrimaha shidaalka kale Itoobiya marka wax qaybsanayso khayraadka iyo wax ku qaybsata qoladii macdan leh qoladii shidaal leh qoladii waxa weeye marin ee la iskaga gooshale inaga ka deegaan ahaan 20 bilyan aan helo waxaan ku helaa in aan shidaal leena oo ka shidaal leenahay oo Itoobiya meesha dhaqaale kaga fikireyso shidaalkaas waxaan ku leenahay iyo waxaynaan ku lahayn iyo wax faa'iideedena iyo wax khasaareena ama garanayn anigu marka maadaama goobta shidaalka lafteeda ka soo jeedo waxa laga yaabaa inaan idin xog badan kaga hayo geedka qalinduurka geedka qalinduurka ah ee jeexdin ku yaalo ee la gooyo koox aan Soomaali ahayn baa dhaqaale ku qaadato oo u qaadato inay yihiin environmental protection yihiin ee difaaca waxa weeye bay'ada inay yihiin bay dhaqaale ku qaataan waxa jooga 5,000 oo shaqaale dhabuub iyo Chinese isku jira hal qof oo deegaankaas ku jira ma jiro waxaan umaynayaa idaacadaha iyo guidance aad ka dhageysanayseen ee ka arkayseen in yaani meeshaas ay ka dilacayn xanuuno xukuumadii markii la weydiyay su'aal ay kaga jawaabtay weey waan ka qabareyna gudibaan u direyna xagga ma sameeyneyna xukuumadda markaa waxa la yaani deegaankeena waxa lagu bixinay markaan fiirinay xukuumadda shalay waxa saa jiray maantana waxan ba jiray Mustafa Raayigiisu wuxuu noqday shalay waa la hadli karay laba hadli karin maanta waa la hadlaya shalay waa la oomaan maantana onkiin baa la sheegaya umba aqligiisu noqday waa ogeyday gobolka Afdheer oo kale gaar ahaan qabalaha Facade dadba waxay ugu dhamaadeen on xilligan lagu jiro 2022 xilligan lagu jiro ee caalamka technology iyo 5G iyo waxa weey horumar iyo diyaarado ku tartamahay inay afcada maanta ugu dhamaadaan oo waliba god cusbo u jirto dhowr kilometir cusbada ugu farabadan Itoobiya laga soo saaray iyo geeska Afrika ba waa dareemi kartaa marka dadkan ay ku jiraan dadkan marka waxa la isku diray qabiil waxa la isku diray qoys waxa la isku diray jifo waxa la isku diray reer reer waxa la isku diray labadii qoys waxa weey ninku uu wadqabe heerkiisa ah iyo Mustafa wuxuu isku dayay inuu ka dhex kaloomeeyo oo isku diro madaxa isu galiyo isku dayayaan taan marka ma ina wadaysaa mise ina ma wadayso su'aashaas waa su'aal general idinka inta la waqtigii waan dhameystaan maleen la isiiyay waan ka bixi dadkiina marka qurba joogta hal fariin baan farayaa waxaan idin farayaa kii shalay oo nalifaha maanta oo nalifa kii Cabdulla soo shaqeynayay ama maanta waxa weeye aan la shaqeynay banaanka taagan kii asagu shacab iska ahaa kii oday ahaa kii dhalinyaro ahaa shalay xilligii dadka shabada lagu dhufanayay ay kala cararayeen ay kala irdhoobayeen ee hebel oo maxaad hebel shah oo lacabtay la lahaa way soo dhaaftay maanta waxaa la marayaa xilli dadku ku is aruursan hayo xilli dadku inta isku danaba ay israacayso dadkiina qurbaha joogo marka koobaad inaad ka shaqeysaan midnimadeena wadajirkiina ismaqalkiina isdhageysigiina markaad baahi deegaanka leeyahay ka hadlaysaan idinkoo tixgelinaya kii asaga taageersanaa iyo kii asaga ka soo horjeeday inkoo tixgelinaya ina si wada jira wax wada qabsataan maanta doodba caalamka socoto qolo walba gobol walba gobolbo iyo la kulmahayaa qolo walba waxa weey danteeday ka kulmaysaa waad arkaysaan maanta wadankan ku noolahay oromo gaarba u shireysaa amxaaro way shireysaa tigree waad arkaysaan inaga soomaalida ah inaan kala qaybsanaano oo reer kala qaybsanaano oo jifo kala qaybsanaano oo nidaamkii ii sheegay inaan jiru ka shaqeynahay iyo halka kaga shaqeynahay jigjiga oo qurbihi yaalo inaga caab inagu tahay dulmi inagu tahay caruurteena waxaan oga sheekeyno mustaqbal aan jirin waxaadna ku xisaabtantaan xilligan haddaan ka faa'iideysan weyno waxaad ku xisaabtantaan hadalkaas iga gunta haddaan xilligan ka faa'iideysan weyno waxaad ku xisaabtantaan in waxa weeye dadkeena la laayo meedkeena la tunto gabdhaheena waxa weeye la kufsado la bahdilo qaliiti iyo waxa weeye suway iyo meel kas dadkeena laga buuxiyo qof qof salaaman la waayo inay soo noqono sidii ashalay ku jiray walaalayaal saaxiibayaal dad iga waaweyn cuqaala odayaal aqoonyahan meesha fadhiyo waan idinka raali gelinayaa inaan waxaan idin farxad gelinaynaa in la wadaago laakiin waxaan idin ku dardaarmayaa midnimo iyo wadajir
iyo in dulmigan maanta ina wada haysto aan si wada jir ah uga soo wada horjeedsano dadkan isu keeno qabale qabale lagu diraa uusan jirin degmo degmo lagu diraa uusan jirin gobol gobol lagu diraa uusan jirin qabiil qabiil lagu diraa uusan jirin jifa jifa lagu diraa uusan jirin inaan inta u istaagno een arinta galbeedka city oo soo noqnoqotay yaan ku soo gabagabeeyni arinta galbeedka city waxa laga yaabaa dadkeena qurbaha jooga inay arkaan mustafa inuu shacabkaasi difaacayo oo dan weeye daroomaha ma difaacayo xilligay asaga dana siyaasadeed ama culay siyaasadeed ama caqabad siyaasadeed ay mustafa soo food saarto iyo arinta galbeedka city ka kiciya oo faarfaara oo dhibaato halkaas ay ka dhacdaa waana xilligii ugu dambeeyay maalmihii ugu dambeeyay dhibaatadii hawada ay ka dhacday ee oromada iyo soomaalida ka dhacdo kale mid u eg weey waayo maanta lama joogo xilli een xabad iyo qori iyo ummad iyo dhig daato wax lagu xaliyo lama joogo xilli lagu wakacsado lama joogo miiskan fadhinaa iyo kursigan fadhinaa iyo isha waxa weeye xafiiska ra'iisul wasaaraha fadhinaa macnaheedu ma sameeyneyso laakiin waa in mansabkeena iyo masiirkeena Soomaalinimo iyo dhulkeena iyo deegaankeena aan kuraastii wadanku u lahaa aan la hor fadhiisano aan kaga doodno aan soo bandhigno aan maxkamadihii geyno aan sharciga iyo nidaamkii la tiigsano laakiin in shacabkeena maanta waxa weeye dagaal la galiyo oo caqabad lagu dhaxabuuro oo la dhibaateeyo in shacabka la difaaco waa gar walaynagu leeyahay dhiiggan inaan hurro dhaqaalaheena u hurro waqtigeena u hurro laakiin inaynaan raalli ka noqonin in xilliga culays uu jiro oo dhibaato ninkan ay haysato in uu iskaga dhigo inuu shacabka difaacay haddana markii dagaal la qaaday meeshii dhib uu ka dhaco xilligii soomaalida waxa dhaa magaaladan jigjiga xilliga aadka loo degay dirqabay waxa ka mid ah 77kii markii nimankan la jabiyey ee kuubii soo galeen Yemen ee ciidamadii Soomaaliya hal mar ka dareereen markay ka dareereen ciidamadii soo gurmaday waxay soo galeen dadkii shacabka ee taawci oo isdhex fadhiyay waan ka baxayaa marka xilliga ay soo dhex galeen baa dhulkeena si fiican loo qabsaday tan marka maxay keenaysaa dagaalkii markii la qaado ciidan jabo shacabkii jabo in cashar uu iskaga baxayaa markuu iskaga baxayaana dhulkii aan sii haysanay baa laga sii wareegayaa oo wax meesha ka dhacay marka intaasan ku soo koobayaa waxaan haleeyay shaydaan bay ka ahatay waxaan hagaajiyeen xagga lay ka ahatay waan idin ka raali gelinayaa wixii hadal ee qadaf ah ama xumaan ah waxa weeye iga soo baxay tan idin la hadlayay Allah idin guuriyo Allah idin sharafo waqtigan aad bixiseenna Ilaahay ajir iyo xasanaad idin ka siiyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh alaykum asalaam aad iyo aad buu mahadsan yahay mudanahaas waqtigu waa aad buu u kooban yahay dadka qaarkii waqti badan bay joogeen goobta oo ay ku sugayeen shirka horeba u yimaadeen waxa laga yaabaa dadkii aan hadalka ugu talagalay inuu wada gaarin dadka dambana waxaan rajaynaynaa inay soo koob kooban waxaan ku soo dhaweynayaa hadda Maxamed Xuseen oo magacanka magacyisuna waa khatare Maxamed Cawliyahan baa lagu naanaysa Cawliyahan dhabsame soo dhawe waas raaf ka miya Cawliyahan oo aan inta sakata ma daa calaam ku socda Assalaamu alaykum Sifaa wali magrawa malaynaya waa maqlaysan baa malaynaya Sifaa okay waxaan aad horto ugu faraxsanahay inaan maanta shirkan ka soo qayb galo anigu ah maxamed xuseen ilaal kun magac dheer maxamed cawliyaan islaan ay dadayo halka fadhida daa waxay dheesay mar hadda jid baa qanoo timid jid baa lugtu naheysay ma taqaanay waan ku faraxsanahay marka eedo meeshan qolo ma laha dad waxaan nahay kumada dad soomaaliya dad islaama waxa adiga doonaysa adiga ka maqan unbaa anaga naga maqan anigana hadda halkan ii keenay waxaan horta aad u faraxsanahay shirkan intii soo qaban qaabisay dhalinyaro iyo dhalinyaro odayaal waayeel aqoonyahan waxaan aad uga mahadcelinayaa intii soo qaban qaabisay marka koowaad waxaan aad isu soo taagay halkan aniga dadka waxaan ahay qof shakhsiyan dadka aad dulan ku necbanahay mana yihi qof caadifad qof ku taageera ama shaqsi jacayl hadduu aabahay ama walaalkay hooyaday dhashay ninka uu yahay waxa khaladka ah waxaan awood u lahayn inaan u sheego dhawaa waxa aad ku qaldan tahay aniga in badan waxaan ka soo shaqeeyay waxa dadka waxaan aad u jecel nabadgelyada iyo wanaaga geeska Afrika oo dhanba especially
أنا قصدي توسع إيطابنا سا وح كده عجيج جيجا وح كده عجارسة وح كده عصوماليا ده كده توسع إيطابته ده كده نسقمت كه أيانا ولي كمتع غير قف شخصيا وح أوصل أصقل هين وح أصقل لي ما ده ونكسن وح كه هين كمتع غير مركب وح هذا أنا مهم كان سكوس التاجر وح تاي ده كده مركب ملاحظ على دورته ده كده عاد فدا كمتع غير دربة قاتمه وح ده always وحن عدل بركض ورنيها أنا وياك هذه إنه بالسنة إلى وصلنا قفقة وحول لي ماذا عن فيرن أنا جا وحول وين هاد ما أنت ماشين وسوي استوى وحتى سنة كم ركوها 2012 كي أيام وحن قصت بالجو أنا هنا وضن كل إيش كان ما دام هل كان جرتي أوركا الدوانو أون ألف يدي دي إس آي يوحس أنا مرك شخصي جي وحن قصت ولي بقى أنا ها ذاتك مرك ير وحق لنا يي يدي دنا أون ألف وحق لنا DDS بالانس لابر داد كان وحقوه بها هيا انتا سوصانا ايو الضيال اي ربشي ايو وانا نباتو كجري بل وحان وحدا ما بل اركن حبادتا وحدا ما بل ان انعي سوججرين مركا والا ليال وحاد سوسو تاقي وحاسو لبا انتا انصو منر 2012 كي مركا انتاقي ودك مركا انتاقي سيدي او صعدان وح ندام ديكتاتر هاس كجرو وحول بو ادونك كجرو بنا ايانك كموض فرحسو قفن بو كويه دولان لكن waxa muhiimkiisa wanaagisa laga raaca waxa ugu weyn marka aanu suusataa waxay tahay markii Soomaaliya hadartan isbeddelki weynaa Ethiopia isbeddelki weynaa nidaamka ku yimid waxa wadanka Soomaaliya loo doortay sida ka wada qabtaan ba madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Farmaajo wixii loo doortay ee Soomaaliya ku doortay wuxuu ahaa in shanta Soomaaliya ninkii midan lahaa u yahay oo Soomaali run ugu riyaaqday oo gobol walba meel walba Soomaali shanta geesta shanta Soomaaliyeed meel walba joogto lagu riyaaqay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wixii Soomaali u dooratay uu ka leexday inkastoo maanta ay nahay waxaan ka hadlayna barnaamijkeena meesha aan u nimid uu sanahay Farmaajo uu yahay klinikan Soomaaliya klinikan Ethiopia Soomaaliya walaalayaal Mustafa markii la doortay waxa hadalka ka soo wataa Mustafa markii la doortay dadkii aha dadkii koow ka ahaan ha warniyo balan asagana yar dhawn waar aragna Farmaajo meesho hadda u leexi siyaasadii Soomaaliya Ethiopia iyo kala qaybsashada shamcanaha geeska Afrika balan Mustafa u kaadinayaan laha aniga marqaati waxa la yiri qof dhintay iyo qof maqan ayuu qofka beenaala ka dhigtaa xabiib saaxibkay oo hadda wasiir ka soo noqday dowladan maanta joogta Mustafa marqaati buu igaha iyo niman odayaal oo waliba dadka aan isugu dheernahay ee magaalada jooga ayaan maalin meel ugu mid waxaan u maleynayaa mal sanad baa laga joogaa ama laba sano laga joogaa waxaan nimayo maanta waxaan socdo geeska Afrika waa wax disaster ah ama hanqad Soomaaliya oo dhan macnaheedu disaster ku ah in wadankii Soomaaliya oo dhanba la qabsaday laakiin wax walba wax laga badbaadiyo meel laga badbaadiyo leey war anaga asa Soomaali ahaan ama internan geeska Afrika degtay ee danaha rasmi ah kala wadanka aan isugu soo dulnay maxaa inoo tala Mustafa hadda waan aragnaa meesha uu wadankii u shifti gareeyay ee ah inuu colaad dadkii gudaha joogay ee wadanka u dhashay ee shalay walaalaha ahaa in maanta kala taagan yihiin qabiil iyo qoys yar kala taagan yihiin especially ma nabayo dadka naba ama wax ku sheegamiyi waxaan u yar Mustafa inay dadku isugu xigaan maalinka waa wada fadhina xabiib ariga nin la yiraahdo fulus wa taqanan iyo adeer maxamed sheekh khalif iyo habibkan saddex dhinaan waxaan nirnimayo Mustafa hadda miyana nahayn xilligi la dhihi lahaa warbal arintan u kaadi sidan maaha wadan ayaa adiga joogta Soomaali arinteeda ayada qasan ninki loo doortay ee Soomaali ayaan hadirtan meel wax ku sheegta jirin warbal adiga Ethiopia taaye arintan inaga jooji ina dhahno waxa lagu yiri Maxamedow waqti aan seenno Mustafa way haayri bal hadda wax mucaarada iyo wax martay dib ku jira ma jiree balan suu kaadin aan waqtigaada siin walaal waxa maanta soo taagay waxa ta Mustafa waxa uu Jubaland ka sameeyay waxa uu qarsanaya maheen waxa Jubaland ka dhaca iyo waxa Gaarisa ka dhaca iyo waxa ka dhaca jigjiga aan isku sabay taabanaysa waxa la yaabaa aniga hadda waxaan ku dhashay maanta idla hadlay Maxamed Xuseen waxaan ku dhashay Soomaali Muqdisho ku dhashay Xamar baan ku dhashay way taabanaysa wixii ka dhaca jigjiga waxa la yaabaa ninka kale Soomaaliga aan for example soo qaataa dad ninka Galdugob ku dhashay Soomaali dhan Galdugob ka ah arintiisa isku dhimanihin aniga ninka ku dhashay jigjiga waa walaalkay kan Gaarisa ku dhashay waa walaalkay kan Soomaali Jubaland ku dhashayna waa walaalkay hal hooyo baan wada dhashay
مركا وحان هدا أرنتا أن ماشي أسو تا ربتا أن كسو قنا ندا وحتا مصطفى عقجر وان أغنى هاي ديبكا انتا لأيك وقيستي أن ماشي ليرا جبلان أو أه ونمبر وان سدح ترك سدح جارة نينك الله دهو فهد ياسين داركت وأساق العقو انفستقرين اي سواق هذا جبلان نقول باطول وحينا قبطا أما وح سيقود إنو قبطا أما وح صومالي قبطنا ماها ماشي عقلي بكردو عو صومالي يتوبي لون كردو عو صومالي دي مغدشو سامينيا كي كيني كردو عو صومالي دي صومالي دي صومالي دي صومالي دي طابنيا ولا ليا المركة وحانو باهنة وحا لجوغا حلقي آن ربط اسكو شاقل هيد مصطفى ماها إنان مركة مصطفى اللي نهي إنان قبيل أما قويس أما رير أم كجور ريرك وواضا نهي قد دي نورنا نننا نقيد ماها نننا إنا قيد مدالين قد دي نن إيو قويس إرير أم بانكسو دي جدنا مصطفى Somali state ninki xukumi laha ama Somali meel u horseedi laha malaha waxa ila quman in aad ninkalo candidate oo idaa faa in aad la timaadaan aad baa u maasantay waqtiga ay seen aad baa u faraxsanahay wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh aqoonyahan maxamed aad baa u mahadsan yahay sida uu soo koobay iyo martida badan uga hadlay waxaan ku soo dhaweeyay saaxiibkii oo garab fadhiya عبد محمد داهر استغرينو كلمات كوبن سوچه ديو سودو مدن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحان سلام يا مركورة تدك مروينك يا مدن ياشا كسو قيب قلي شركر لوغة هاللي آيها يديغانك دولة ديغانك الصومالي ده aad baad ugu mahadsantihiin marwooyin iyo mudanayaal mid walba magacins iyo mudankiisa ku salaamaya assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waxaan ugu mahadcelinayaa kala dadkii soo abaabulay walaa aan jeclahay in inta lagu joojinayna la sii wado oo shirar ka waaweyn oo hoolku uu ka weyn yahay ka qaybgalku aad uga ballaaran yahay in la soo in la joogteeyo ilaa inta isbeddel kala rabo la helayo run ahaantii saddex sano ka hor dadka Soomaaliyeed ee deegaanka degan Somali State waxay filayeen rajo iyo hoob markuu isbeddelku dhacay horta isbeddel kasto dhaca dadka deegaanka degan arku leey waxaan kamid ahaa dadka deegaanka ka soo jeeda isbeddel kasto dhacana ama zinaawi hadinto ama dirgi ha burburo ama TBLF xukunka ha wareejiso isbeddel waxaan filaynay markasta la rajeeyay isbeddel ka wanaagsan wixii sidii kulkii hore lagu jiray waliba tii hadda ugu dambeysay aad bay uga rajo fiicnayd oo prime minister ka hadda Ethiopia ka taliya wuxuu soo daayay maxabiis siyaasadeed hadalla aad u macmacaana oo dadka qalbiyadooda ku soo jiitay uu la yimid oo rajo gelinaya in Ethiopia uu ka leexinayo jihadii ay ku soo socotay sanadaha fara badan oo u jihaynayo jiha kale oo dimuqraadiyada taasoo noo arkayay deegaanka Soomaalida hadii uu Ethiopia ka mid ahaanayna inay fursad u tahay hadii kale de Ethiopia ay sii liidato oo ay burburtanaba in iyadana fursad kale ka sii weyn ay tahay laakiin waxa dhacday markuu Mustafa yimid run ahaantii Janis waa la sii aad baa loo taageeray taageero aad u ballaaran baa la garab istaagay anigu dadkii aad ku taageeray baan kamid ahaa laakiin wax yar markuu joogay bilihii ugu horeeyay ama sanadkii ugu horeeyayba qaabku wuxuu maamulay ay soo baxday waxaana dadkii ka soo horjeedsaday oo saluugay oo u arkay haddana isbeddelkii ugu dambeeyay ee Ethiopia ka dhacay inaynaan ka faa'iideysanin waxbana una inoo soo kordhinin oo baashu meesheedii hore uun ay ku laabatay intaa wixii ka dambeeyay waxaan ka mid ahaa dadka jeclaan lahaa in hadii Mustafa dad la taliya oo access u leh la kulmi karaan bal lagu leexiyo wadada oo dadku waxa ay jecel yihiin iyo wixay jeclaan lahaayeen bal inuu hoggaanka u qabto xiyaabaha hadda aan sheegi karo saaxiibkiiga horey uu sheegay waxa kamid ah dhalisha ugu weyn ee soo muuqatay Mustafa inuu disconnected ka yahay ama uuna ku xidhnayn siyaasadda gobolka geeska Afrika oo ah siyaasad loo baahan yahay qofka deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida mas-uulka ka yahay inuu ku xidnaado reer Noordistan ku xidnaado
جبلان وآد وحدنا ده أوضد سلاجان قاضه أو وضع سعدة وكلاور هاي وقد يد جودة مرعاس إن بلوين تقوم هذا كويس كأفريقيا دجن إن سكحنان تي موقتي أو نمنك الله نحرسته إن محمد سينتر محمد يوسف حاجي يو حاجي ياسين جامع يو دد وحاجي رد دد كاسو كم ده دد كقد يد حمبار سنة ربي إني إن دد كان سكحنان أو ay siyaasada geopolitics ka gobolkan ay isku meel wax ka wadaan oo meeshii dib ka jiro la wada xaliyo iyo ka soo dhaxbaxay in dadkaas uu magacooda meesha ku yimid marka waxaan filaynay inuu dadka ku xidmo nasiib darameena dhicin mustafa madaxweyne mustafa wuxuu ekaaday nin cadaw ku ah dadkii uu magacooda meesha ku fadhiyay iyo muqda qofka siyaasiga ahina haddu xil iyo xukun iyo kursi jicil yahay dadka kursiga uu magacooda ku helay bay ahayd inuu dadka isjecelaysiyo waxa ay iyagu rabaan uu ku shaqeeyo say rabaan uu u shaqeeyo laakiin dadkii hadaad cad ku tahay dadkii kala qaybinaysid jufajifay isugu diraysid reer isugu diraysid nasiib darro wixii markii uu isagu mucaaradka Facebook ku soo qori jiray ee ay wada garanayno wixii ba boolasi u noqday maamulkiisi 3 sano la soo dhaafay iyo waliba waxyaabo kale oo zaaid ah in deegaanka Soomaalidu in dadka degan nin saaxiibka ah maan sheekaysanayney meel ku sheekaysanayney baa wuxuu yiri Itoobiyada kale dawladdu shucuubta iyo dadkay ka cabsata laakiin deegaanka Soomaalidu waa meesha kaliye ee dadku ay wali dawladda ka cabsadaan taasina in dadka waxa fiicnaan lahayd in dadka gudaha jooga ee siyaasiinta iyo qurba joogtaba bal dadka in cabsida laga saaro oo dadku inay codkooda kor u qaadaan oo madaxa kor u qaadaan oo ina foorarsanin waxaan aad uga xumaaday maanta markaan arkay deegaanka magaalooyin fara badan oo banaamixyo waaweyn ay ka dhaceen oo lagu taageerayo Abiy Ahmed oo hadda meesha xaaladiisu ay marayso laga yaabo in ay xaaladu ku yar adag tahay yaan aad uga xumaaday sababtoo ah lama rabin xilligan dadka deegaanka Soomaalidu waxa iyaga ka maqan ee xuquuqdooda ka maqan bay ahayd inay u banaanbaxaan siyaasi ay jidwaliba ka soo xidmeen inay dadka loo soo aruriyo loo soo banbixiyo u taageere la yiraahdo arintaas anigu kulli aad baan uga xumaaday hadalka aad u sii badin baa dadkii ugu horreeyay baa kulli xigmadaha dhameeyay laakiin dadka meeshan isugu yimid ee qurba joogta iyo dadka kale gudaha inaga soo qaybalay ninkii warbixinta ina siinayay iyo dhamaan siyaasiinta badbaadada deegaanka Soomaalida waxaan jeclaan lahaa magacaas say ku bilaabeen waxay ka dhigeen 7 gobol ina 7 ka badiyaan oo magaca ay bedelaan oo ay deegaanka oo dhan ka dhigaan taana aad baan u soo dhaweyn lahaa sababtoo ah waxay matalayaan deegaanka Soomaalida oo dhan bay matalayaan marka taana qaladka yar in la saxo kor loo qaado dadka Soomaalidu midnimo iyo wadajir buu iyo Itoobiya haddu kamid ahaana wax kula qaybsan kara oo magac ku yeelan kara hadii uu ka go'ayna de kaba si fiican iyo midabay ka tashan karaan ayahooda ka tashan karaan oo resourcesigooda iyo khayraadkooda iyo wax ayagu ay Ilaahay siiyay ay la soo bixi karaan dhibaatooyada ay leedahay kala qaybsanaantu waxa kamida oo muuqanaysa mar walba xataa dawladda deegaanka inayna awood saasa yeelanin hadda Somali state waa gobol wadan aad u weyn waa laga soo bilaabay ilaa Mooyale ilaa meesha dawladda la yiraahdo madaxweynaha jigjiga joogay dadka inta dhan iyo dalka inta leeg iyo dhaqaalahaas iyo resourcesigaas xukumaay inuu aad u awood badnaaday ahayd oo siyaasada geeska Afrika iyo geopolitics inuu qayb libaax ka qaatay ahayd ama inuu meel aan jirin oo cidina soo hadal qaadin oo inay hadda adduunka joogtay in kalba aan la kala garaneynin bustahan qoyan ee saaran looma baahneyn waxay kaloote oo ay caawin lahayd deegaanka Soomaaliya halka qodobka ugu dambeeyay soo gabagabeynaya Somali state oo strong ah waxay caawinaysaa bakool degmooyinka ay beeshan ku leedahay sida oo siyaasiga barka jooga kursiga oo sidii loogu talagalay u maamulo ceel berde iyo yeed oo ku dhagan Somali state in dadka degan ay ku dulmadaan saami qaybsiga Soomaaliya oo ayna awood badan ku yeelanin waxaa ka midnaha tabardarida jigjiga ka jirtay ka yaa muujisay aad baa u mahadsantahay waalay waaysta
أدب مهتسين يهي وحان ربائنا وحير دادكو إعلان كي هوري شركينا داد بدان وحلقة يابايني قدال كي يمادين وني لسعونين شركينا واشر سوماليات وحانا كاقا هاللين دانها قودة دادك سوماليات ميل قارو نباتك جرتين لغا هاللين معنى هيدو ماهنان دانت سوماليات لغا هاللينين لكن وحارنا سومالي استيد او مدايسان او شعوب تقيسك أفريكا وحلقة يبسطة قارهان داد يوغي ريري توبية Somali state midaysan oo umada Soomaaliyeed ee dagaalkiisa ka yibirbiriyay caawisan rabna Somali state oo khayraadkeeda iyo waxa weeye hantideeda difaacataan rabna Somali state soo heelisan rabna oo gobolka City wax ka dhacaya walaalaha kale ay u heliyaan Soomaaliyeed marka shirkeenu saas ku saabsan yahay waa shir Soomaaliyeed ururka badbaado iyo aqoonyahanadiisa hadaan wax yar ka daba tago Soomaalid waxay dhaahdaan man tagmeela doonaysaa kuguma sima marka marka magaalada la isdhaxriyanahay ee la isdhaxriyo afkaarti la isu diido waa laga yaabaa qofku in uu barkaayada aha oo si degdeg ah wax ugu dhawaaqo iyo in man tagmeela doonaysaa kuguma sima leeyahay waxaan ugu talagalahay inuu dhaco laakiin hadda waxaan ognahay kacdoonku si guud 12 gobol ee wadanka jira wadanka kooban yahay iyo degmooyinkiisa dhan waa ka socdaa waa u dhameystiran yihiin waa wax iska caadi oo dhaco na jaraala hadii gobol ay 3 qof ka joogto midna ay 3 qof ka joogto marka waxaan rabnaa barnaamijkeenu waa sidaas kuwa damaan sidaas ay noqon doonaan shirar waaweyn baa inoo xigi doona shirar keenan oo umada Soomaaliyeed isku arki doonta duu Ilaahay ilaahdo waqtiga oo gaaban awgii waan soo gabagabeynaya hal yar oo culana ku yaan ko horaysiin haya waxaan ku soo dhaweyn doonaa wasiirkii warfaafinta ee deegaanka hore mudane xabiib waxaa jirta gabar Soomaaliyeed oo magaalada Minneapolis aan maray dadku inay ka wada warhayaan Saadiya Maxamed Ibrahim Saadiya Ibrahim Maxamed waxaan u baahanahay gabadhaas in qof walba oo Soomaali ah oo muwaadin uu ka qayb qaato barnaamijkeeda laba ilmoodo dhaawaca jira oo ku jira isbitaalka mid baa kooba ku jira midna uu sahlan yahay waxaan u baahanahay gabadhaasi waxa inoo sheegay khad waan si guud waan la socotaa barnaamijka gabadhaas sameen dhaxday ahayd buu dhacay shilkaas markii khadar rawa barnaamijka inoo sheegay waxaan u baahanahay gabadha caawimaadeed in laga qayb qaato oo qof walba wuxuu ka geysan karo uu ka geysto waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirkii hore ee warfaafinta ee Somali state markaa ka bacdi waxa inoo xigi doona waxa inoo soo xiri doona adeer waas dhacis yaa inoo soo gabagabeyn doona waxaana inoogu xig doona bayaankii shirkeena aan ugu talagalay oo akhrin doono ninkaas suldaanka suldaan maleeko marka waxa ku soo dhaweynayaa wasiirkii warfaafinta xabiib haaji yusuf soo dhaweyn wanaagsan ku soo dhawow bismillaahir rahmaanir rahiim marka koowaad waxaan nagu salaamayaa salaanta islaamka assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh ilaahay ayaa mahadsan kale inoo suura galiyay marka la hadana inaan ka wada hadalo xaaladda deegaankeena iyo dhibaatooyinka ka jira iyo sidii xal loogu heli lahaa runtiina waxa sharaf weyn ii ah inaan niga la soo qayb galo shirkan oo runtii ah mid shir muhiim ah aan rajaynayaa ilaahay inuu guli noogu dhameyn doono hadii ilaahay yiraahdo waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa wax garadka deegaanka odayaasha dhalinyarada hooyooyinka iyo dhamaan cid kasta oo ka shaqeysay inuu shirkan maanta we know hirgalo ama noo qabsoomo intaas kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr arimood oo hoos imaanay dhibaatooyinkii deegaankeena hadda ama ka jiray ilaa iyo haddana ka socda sidoo kalena isbeddelkiina wax ka bedelay oo isbeddelkii qaabkii loogu talagalay maadaama wax badan iska bedelay ay lagama maarmaan tahay in hadda shacabku intay sababulan ay haddana yiraahdaan de umadan maxaadan u ah oo dad maxaan ku yiraahdaa aqoonyahan iyo odayaashu intay isugu maadaan ay ka tashadaan dantooda ay lagama maarmaan ay tahay saddex qodob oo kamida oo hoos iman doona isbeddelkii deegaanka iyo sida loo afduubay ayaan rabaa inaan ka hadlo qodobka ugu horeeya waxa weeyaan waa dhinaca horumarka iya kobac dhaqaale ee deegaankeena arinta labaad ee rabaa inaan ka hadlo waxa weeyaan waa dhinaca nabadgelyada aanu soo gaagaabinay maadaama intii badnayd laga hadlay arinta saddexaadna waxa weeyaan waa dawlad wadaaga iyo xurriyadda siyaasadda deegaankeena ka jirtay waa mid noocay intaana
صدح الموضوع أنا وقال محاربين يرنا كهله بلش السذابة وحاء أما مذايا أما قيبيا وهو جامن تذويان هدي هو جامن تذو قطلاق شيني بلش ذا أي مذيسو بلش ذوي مذوبيان هدي هو جامن تذو قطلاق شيني بلش ذا سأي قيب سنعتنا وقيب سميان إن صمارتنا السذابة وقيس سويان أما قبائل ويان وحين وذليهن ديجان يضل بوذليهن deegan kaas iyo dalkaasi dad khaas ah haday ayuu sheegtaan waxa garab imanaya dad ayaguna marka mucaarado yiraahdo deegankan idinka kaliyeen malihidine waa la idin leeyahay waxana suuragal ah in taas qaar kamid oo marka de kacaan ka taageersan inay dhibo arkaan ama ay u arkaan bay in maxaan ku dhahay dad gaara een loo jeedo een waxa laga yaabaa in la isticmaalo lagu yiraahdo waxa taay heego waxa taay chatus waxa taay pro tblf ama waxa la soo shaqeeyso waxa si waxa laakiin xaqiiqda jirtay waxay tahay in madaxweyne ku xigeenka deegaanku een mudane mustafa wixii laga filayay iyo waxa maanta deegaanka ka jiray in aad iyo aad u kala fog yihiin een runtiina wada khaldan deegaankeen uu ku sii socdo masuuliyadeeda iyo dibkeedan isagu u leeyahay waxa hubaal ah inuu dadkii qaybiyay hadda qodobadii aad kugu soo celinay maxamed umar oo ah gudoomiyaha siraj een dadkii go horeeyay waxa ka ka erayga qaybinta een sheekh haajji isaguna igoo horeeyay inuu deegaanka divide and rule mustafa adag inuu ka wado wax kale iska dhaafo oo na laftii intaas oo san soo halgamaysay ee duurka iyo gudaha walaalaha ku aha ayaa wuxuu u qaybiyay qaybna inuu ila waaqay fiican waxa tiin idinku ururka badbaadisi ba tiin idinkuna waxa tiin heegaatiin goboladii deegaanka wuxuu kala qaybiyay qaybna wuxuu yiraahdaa fiican tiin qaybna waxa tiin heegaatiin dhalinyaradii deegaanka saa u qaybiyay aqoonyahankii buu qaybiyay waxa xaqiiq ah gobol kasto oo deegaanka ka jira maanta waxaan ku faraxsanahay 12kii gobol ee deegaanka inay fadhiyaan maanta halkan waxa xaqiiqa gobol maanta u talaabi kara inuu jirin gobol kasta meel had ah ayaa wuxuu u sameeyay u yiri maxaan ku iraadayay gobolkan ee Reheebel oo halkaas deegan Reheebel xildhibaanadii ba waxa khilaafka ugu badan uu keenay degmooyinkii ba waxa aragtay inuu ka sameeyay 25kii degmada hadda la ansixiyay isagoo hortiiba la ansixiyay xil dhibaanaas ee baarlamaanka deegaanka inta fariisteen bay gacanta u taageen ay yiraahdeen 15ka degmo waa sharci xil dhibaanadooda iyo representative inay yelnaayaan way cadeyd isagu wuxuu ka ansixiyay oo kaliya gudiga fulinta ahaayeen oo todoba ruux markay ku joogeen xil dhibaanadii muuna soo hordhigana muuna oran xil dhibaanadii deegaanka arintaas hadda kooradaan saxiseen xil dhibaanamaad aan saxiseen idinku ayaguna meena weydiino lameen xisaabtamin waxa kaliya go'aan ka qaatay waxa ahayd isaga kaliyi oo go'aansaday wixii isaga markaa la qumanaa isagoo markaa ku cadaadinay dad gaar ah oo waliba haybadaas u badan dadkaas u badan inaan arintan hirgelinin ayaa suurageliyay inuu maxaa ku raadayay 25kii degmada loo sameeyo wax matalaad haba yaraatee een mudanuhu sidii sabab een madaxweyne ku xigeenka deegaanka Mustafa sida wax loo dumiyo buu yaqaanay wax loo baamburiyo sida wax loo dhiso waxaad moodaa inay wax badani ay uga dhiman tahay een haddaan ku horeeyo dhinaca horumarka iyo kobaca dhaqaalaha deegaankeena marka aad fiirisid miisaaniyadda saddexdii sano hadda isagu u joogay deegaankeena soo galay lacagta deegaankeena la siiyay saddex qaybood bay u qaybsantaa qayb waa dakhliga dalka ka soo xarooda weeyaan qaybna waa deeq oo wadanadan maxaan ku yiraahdaayay regalbeedka ama China yaa ugu deeqa wadanka qaybna waa deyn oo nin kasta oo deegaanka u dhashay markaas lagu la xisaabtami doono weeyaan marka la isku daro saddexdaas sano miisaaniyadda soo gashay iyo 12kii sano ee ka horeysay miisaaniyadda deegaankeena soo gashay saddexdaas sano ka badan waxba yaa la idin oran deegaanka lacagtiisa maxay baa lagu qosnaa la sameeyay maxay baa lagu sameeyay nin baa iska isticmaalay madaxweynihii hore iyo madaxweynayaashii ka horeysay oo dhani waxay qabanayaan inuu isaguna hadda qabanaya madaxweyne walbana dhaliil la u lahaa wanaagna u lahaa waxbay qaban jireen hadda dad fiiris deegaankeena meel buuxad maqlaysaa iskuul iyo caafimaad baa laga dhisayaa xilligii horena saan baa haddana isaguna wuxuu leeyahay iskuul baan fureyna iyo caafimaad baan fureyna een dhowr wada laga yaabo dhowr meelo deegaanka kamida inuu yiraahdo halkaas dhowrka wadan ka dhisnay laakiin wuxuuna ogeyn Mustafa in wax la dhiso wadahan noqoto iyo guryaha noqotay qoladiisa ee ka horaysay TPLF tahay iyo qolihii ka horeeyay IBRDF ba ayaga dhismaha ugu badnaa maalin alla maalintii dhaceena nin walba ay captaintu iska saaru la dhacay dadka in maskaxdooda la bedelo ayaa ka muhiimsan in wadooyin loo dhiso en marka aad dib u fiirso deegaankeena musuq maanta halka uu taagan yahay waligaa lihiin muuna gaarin
ميزانيتي ديغانك وحي سو بدشي حوالد ما دعي جيرن تاسي ميزانيتي ديغانك وحي غلي جيرت ديغانكا وحينا غلي جيرت دغموينكا وحينا غلي جيرت غوبلدا hadda waxaad arkaysan intaas oo maxaan ku dhahay hay'adooda cusub oo leh saad baa leeyahay maxay baa leeyahay ministers oo lagu talagalay lacag xawaalada lacag lagu kala gudbiyo oo deegan ku soo biiray waa intay qolyahan cusub ee hadda noo timid oo waxyaalaha cusub ee la yimideen waagu hore anagu aanan hore u aqoonin aan dhinaca nabadgelyada markaas fiirisid aan waxa xaqiiq horta nabadgelyada deegaankeena waa deegaanada ugu nabadgelyada fiican bay ku jirtaa laakiin nabad gelyada ma mustafa keenay may mustafa wuxuu rabaa inuu deegaanka dagaal ku dhaco in qabiil ba qabiil xabad ku dhufto rabaa nabad gelyada deegaanka waxa keenay isbedelkii guud ee dalka ka dhacay ba keenay waxa keenay ururadii nabad intay qaateen xabada joojiba deegaanka nabad gelyada keenay waxa way yaraatay intuu isagu u yimid nabad gelyada ku soo kordhiyay iska dhaafay isaga rabaa inuu dagaal ka dhaxsameeyo deegaanka qabiil walbayn oo qabiil madaxa u galiyo raba haduu bartool ka dhaxbaxana wax badan oo isbedela ayaa deegaanka ka dhici doona waxaad salaad idin ku filan wiilashii yiri maxaa ku yiraahday qaabka wax loo wada waa khald oo maalintii dambe yiri waxay rabeen wax qarxiyaan waxa la xusuustaan baali wixii ka dhacay salaxaad isaga ka dambeeyay madaxweynuhu isaga dadka isku diray oo rabay inay xabada ka dhaxdhacdo waqtigiisa uu ku dheereysto wuxuu rabaa miisaaniyadda deegaanka in la yiraahdo waxaa loo isticmaalayaa nabadgelyo waxaan nabadgelyada darro oo deegaanka ka jirta isagu inuu abuuro mooye hadda ma jirto wuxuu isku dayay intaas oo jeer in ururka oo in la feemar laba hadana duurka u baxaan maalin maalmaha ka mid aan sheekaysanay waxaan ka wada hadalay ururka oo in lafta niyahu waa maxay dhibkan iyo dagaalkan iyo waxaan soo kordhay waxaan uga sheekeeyey maalin aan fiiq iyo baabil aan u sii socnay 15 maalmood sabab waana 120 kilomitir weeyaan 15 ka maalmo dibkanasiye waxay hormar la'aan wada ma jirin waxaana laga cabsanaayo ururka oo nala fo markaa awood lahaa marka waxaan ku yiri marba saanu meel suuxan inaa wadada aan u dhiiqaan u galinayaan 15 maalmo si suuxni maanta laami baa socota wada ku waan nabadgelyo aroorti marka shirka baxay qadii fiiq baa joogta marka madaxweyne sababtan dagaal uga raadin inaa nabadgelyada aan u arkilaana maxay tahay wuxuu igu yiri sooydinkii waagu hor oran jiray waa ubo hadda waa maxay jacaylkan hor leeyahay kuu galay maadaama Raac Cabdulle ay qabsadeen ba marka aad fiirisid si guud gobolkii uu qaybiyay wuxuuna u qaybiyay qabiil iyo gobol iyo degmo iyo shakhsiyaad tusaale ahaan hadda nin Cadaane waa laga yaabaa inuu hadlo Cadaane maalinta uu hadlo wiil yar oo isagu Facebookiisa waa haystaa laga yaabaa inuu isagu jawaabo lagana dhiga wiil Cadaane isku reer yiin oo gobolka kasoo jeeda agtiisa inuu isagu u hadlay isagu ma hadal Facebookiisa isaga hayo isaga jawaabaya haduu ruux kale uu saas oo kale uu maanta wareys uu bixiyana ninka uu jawaabayay waa isaga ee wiilkii ma aha aad garanaysaa in hebelowaha ma aha marka aad fiirsid dawlad wanaaga iyo xurriyadda siyaasadda wuxuu ku celceliyaa madaxweynaha ku xigeenku in mar walba deegaanka ay ka dhici doonto doorasho xor iyo xalaal ah doorasho xor iyo xalaal ah kama dhacayso deegaankeena waxa kowga ka dawlad wanaagna taasa kowka waxa la wada ogyahay gobolka meel kasto tuulo waxa loogu talagalay 1500 kaar baa loogu talagalay 1500 bugeeyeen 1900 la harag nin kasto magacaabisan gobolkii degmooyinkii intu geeyay hadaa 1000 soo celin weydaan mas'uuliyadeeda idinka qaadaya dawladda federaalka ah iyo degmooy deegaanada kale ee dalkeena ka jira hal meel ay arintaas ka dhacday ma jirto deegaankeena ka ahayn haddii doorasho xor ah ay dhacaysana wuxuu og yahay madaxweynaheenu inuu doorashada inuu ku guuleysanayn marka sababta kaliya taa u sameynayaana waa taa weeye maadaama og yahay inuu ku guuleysanayn ayuu wuxuu bilaabay inuu codkii kaarkii iyadoo meeshiiba la gaarin sawirada iyo maxaa ku dhahay xaqiiqooyinkana waa wada aragtay maan u maleynayaa dhinaca xurriyadda siyaasadda markaad fiirisid waxaa iyadana noocad halkii ruux qofku dadku xaq bay waxay u leeyihiin inay seen rabaan ay u hadlaan laakiin haddaad hadasho waxuu kor wada hadli kartaan saa rabtaan baad u hadli kartaan laakiin maalintu ogaada inaad hadasho habeennimadeeda waxaa xaqiiqa in gurigaaga lagugu soo dhacayo oo cid ku badbaadin kartaay ayna jirin marka la weydiiyo ee la yidhaahdo xalatool ninkaas madaxweyne waa maxamed ma uu ogiyo buu oran ninka amarka bixinaya ag fadhiyeen isagu ahaa marba taleefanka intuu marba nambarka la qaato oranaya ninkii ma haysaan
gabagabadii waan maadaama hadalka intii badnayd la sheegay waxaan rabaa inaan iska soo gabagabeeyo waxaan ku bogaadinayaa dadka deegaankeena ka soo jeeday dhammaantood inay xuquuqdooda raadsadaan in shirarka noocan oo kale ah la badiyo in jaaliyaadka meel kasta ay joogaan yurub iyo maraykan iyo australia yurub afrikaba inay shirar noocan oo kale ay qabsadaan ciddii ay quseysay dowladda federaalka ethoobiya xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo ciddii ay quseysana inay u sheegaan in deegaanka dhibkii ugu badnaa uu ka taagan yahay inuu qof shaqsiya uu ku takrufalay uu awooddiisa adeegsaday isagoo suur raba uu yeelayo in ay ka jirta deegaankeena uu dictaatorkii ugu weynaa deegaankeena uu yimi isagoo iska dhigay inuu dimuqraadi yahay in la gaadhsiiyey waa lagama maarmaan weeyaan halkanna waxaan rabaa inaan la xasuusiyo sideedaba nabad la tuugo ama nabadaad barada ruux nabad maaha dee nabaddu waa inuu maajwal ay noqotaa waa inuu isaguna u arkaa inay nabaddu faa'iido dadka u tahay iyo deegaankaba adna aad u aragtaa hadduu arka laakiin isagu in la tuugo oo la yidhaha war waddanka nabadgelyo aan deegaanka ka dhigno taasi nabad ma noqoto nabad waa ina dhinac walba ay ka timaadaa waxaa ballaninoo ah inaan u diyaar garowno inaan dhisano dowlad shacabka ka timid dowlad idinkeeda ka timid dowladay shacabku ay soo doorteen dowlad shacabka matalaysa ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu arrinta inoo hirgeliyo cid kasta gabadhii hadda la sheegayey iyo deegaankeena meel kastoo dhib ka jira gaar ahaan gobolka city oo maxamed cumar markii dhaweyd waad uga hadlayay waxaa jira inaan saaxiib nahay oo madaxweyne deegaanka ah maalmihii ugu dambeysay wuxuu igu yiri warniya madaxweynihiini ay la soo hadla wuxuu igu yiri kaale adinkii cafarna dhexdhexaadiya markaasaan ku yiri hadduu mar isaga ay ka timidba waan jabnay iska daabaan ku yiri sababtoo ah isagaa intuu ciidanka amro ayuu haddana xagga dambe kala hadluu leeyahay waryaadahan qolihii ciidanka inay iga amarqaataan way diideen dagaalka ayagaa galay marka ilaahay madaxweyne calooshiisa iyo afkiisa iswaafaqaan allahay nasiiyo aad iyo aad baad u mahadsantiin aada buu u mahadsan yahay wasiir xabiib xaaji yuusuf waan soo gabagabaynaynaa hadduu ilaahay yidhaahdo waxaa inoo soo gabagabaynaya uwaas dhicis kabacdi waxaan akrinaynaa bayaankii aan ugu talagalnay shirka gunaanadkiisii ahaa soo dhaweeyey uwaas ka sacabiga kusoo dhaweeyey durbaanba bismillaahi raxmaan raxiim wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah ilaah dembigeen iyo dembi waalidkeen baa dhaho dhaafo marka uga horeysa alxamdulillaahi alshukri ilaahay baa mahad iska leh ilaahaygii waaxidka ahaa ee maanta nagu kulmiyey meeshan oo inaan arrimaha iyo danta iyo maslaxaddeenna aan ka hadalno noo haneeyey ee noo yeelay alxamdulillaahi isagaa mahad iska leh mahadda koowaad allah iska leh ilaahayga weyna waaxidkaa jidka toosan allaha nagu hagaajiyo dembigeennana allaha dhaafo dembiga waalidkeenna allaha dhaafo jid laba talo tiroonna ilaahay ha nagu hogaamiyo ilaahay ha nagu hogaamiyo in badan oo badan oo fara badan waqti abaan ku jirnay gumaysi iyo dhibaato iyo colaad iyo dil iyo ciqaab aan ku jirnay ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu maanta wax khayr badan ilaahay noogu bedelo waxaan ku farxnaan ilaahay noogu bedelo hadalkayga dad aada iyo aada u fiifiican oo wanaagsan oo xog ogaalla ah dad wada xog ogaal ah oo aada xasuus fiican u leh miskax fiican leh wax xun diidaaya wanaagga jecel ayaa hortay hadlay igana hadli og waxaa lay ninka hadli og hadduu hortaa hadlo wuu ku xaalufiyaa waxaa dambood ka hadasha malaha marka maadaama ay rag wada xoog ogaal oo wanaagsan iga horeeyeen oo arrinta ay ka hadleen oo xoog ogaal wax walba ay sameeyeen oo bixiyeen oo xog kasta ay keeneen wax kasta oo jiro wax dambe oon ku sii hadlo oo aada aan ugu hadlo maba garanayo waa kow waxaan ognahay oo caadi ah naf kasta oo ilaahay khalqay ilaahay abuuray in ay jeceshahay cadaalad naf kasta oo ilaahay khalqay oo ilaahay abuuray
هدالدة يوناقة يشرفتا ويتعش وانا وضع تشعلنا مر هدي دادكي حقوقالك دادكي حقوقالك قيمالها كل يساوي ليش انا غاية سدف عن واحد لي وحول بالنوبة يامي او ان ودا فهني حالته سيده تاي يا وخه ميش كجيرو او ان سود لي مدبدان ان سو سوني دب يا رفاد يا دل يا عقاب ان كجيرني غميسي كجيرني وحول بان سو ارغني اون وباهنين ان ان هلو هدا وقت كان وخي كدنبايا الدنيا دا وحان وباهنين ان حرنمو يا دولتنمو يا كرامو يا شرف ان لين هاي ان هلنو كن نولانو تاسان ادو قباهنين وانا قباهنناي هدنا السكستابا هاو دعده وارنتي عبدو وحويلو حاردها وين القيمية وحول بالله فيريو مركض وح قيمية سود وح عركتو انبا وحكو قد مكران وحنا كوس اما ادواي اما ذي لكرتا ان ودنكو marka uu horeysa dadku qofka haddu mas'uul noqdo waa un saddex shay in horta aad uga fikir marka uu horeyso waa dadka waa dalka waa diintiisa qofku inta horta aad ugu fikiro ayaa aad u haboon inta marku ku fikirana nolosha bini'aadamku waa qaali inu wixii qaaliga ahaa uu tixgeliyo ilaaliyo yuu xaq loogu leeyahay intaasoo mas'uuliyiin oo naf oo ilaahay qalqay inaad dambi ka gasho oo aad waxa doonaysa kaliya aad ku xukunto taas ma anfacayso suuragalna ma aha lamana yeelahayo xaqiiqada jirta waxay tahay inagu waxaan aan jirnay reemi waxaan ku dhaqmi jirnay xayawaan sida midalan hadaan soo qaata geel oo kale arigo kale lo'do kale xayawaankaas oo ilaahay noo hadayo ilaahay nasi oo ilaahay nagu barbaariyo ummada kale aan dheernahay wadamada kale adduunka aan ku dheernahay oo ilaahay nasi yeba jirto waxaan ku soo qabsanayaa oo nal qabsi ka dhiganayaa ritiga awrto waa la tababaraa wax baa la baraa waan ku guuri jirnay hayeen baan ka dhiganaa caruurtan saaranaa waxa wanaagsan oo dhan baan yaan saaranaa ilmaha iyo waxa soo dhan hadii ritigi hayinka aha oo fiicna oo arurta saaranaysi markii neefka xayawaanka la raro oo wixii aad u dhamaysto sawgaad ku qaadato waa loo fardhaba isagoo wax walba garanay sidii wax walba u garanay arurtuna ku saarantahay wuu kacaya isaga soconaya meesha rabtay buu marayaa dhirtu ka leexanaya wax wanaagsan ogaanka wixii uu hayay saarna oo dhan si wanaagsan buu u wada hayaa haddaad ka hor timaado ood hoggaanka ku dhuujiso ood tuuq dhahdo ood dhibto ood u la dhacdo ood cadaadiso wuu ka hor imaanayaa una kalaa wuu kula dirirhayaa kuma ogolaanayo ma ku yeelayo waa xayawaanka masalan halqabsi baan u haystaa dadka bini aadamka wax garanayo aqliga leh oo macquulka ah haddaad si xun u maamusho ma kaa yeelayaan kaa yeeli mahayaan naf walba cadaalad bay u baahan tahay cadaalad yay u baahan tahay hadalku inaan ku dheeraadana ma rabo rag baa hagaajiyey oo si qurux badan u hadlay inaan kaga ciyaarana ma rabo hal mas'alo waan u baahannahay wiilka hadda u dambeeyey baana sheegay in aan qabsano shirar waaweyn oo dadku intan ka badan yahay oo dadkeenoo dhan aan ka dhaadhicino fikraddan ogaadaan inaan si aan u gaadhno aan ummaddeenna ka dhaadhicino oon doonno xaq waajib ay cadaalad si aan u raadsanno inaan hello way waana helaynaa namana maamulahay ninka noocaasa namu maamulahay waxay tahay hal xiraale gabay uu tiriyey ninkii aha dhoodaan allah u naxaristo yaan xasuusanahay wuxuu yidhi iyadoon aar wax kaga dhex dilin colna duubaynin geelii diday
إدودادة شيري نينك دي ديلي ميا سامد دبت شيري هديك سانت لوتشي دقيل محون غنية وصيد ديا داد كي نبت قليا دون هاي السود دالي هديك ونبع طلقو سيك عيو ويسيك عيانو نبي رفاد وي حبنا انتانا نغسو ريبتي داد كان يأوي وخلاص ومده نأوي داد كان نأوي والدين تين نأوي حبت بالله يسو إبر كدكتي قميسي بالله قول الله يأبر بالله قدكي نين لدبو نين لدلو نين وحو البان الصومرني هدت حل كان هدت اللي تشوغو الدنيا دو اي سكبت ده شحير وحي اهيد انا سيدان كسي سعونا ماه وحي نردبا ينا اسكقبنا واجبة انا انكورتقنا واجبة انا لحسابتنا واجبة انا لحسابتنا واحكا استهدو سمي انها كبدا انها هدو سمي ننكن انا وحانو اركا مركي هوري وماشي ماضيبا قف كورتو والله فيرتدا سد حسنو هيا سدح السنة عباشي يوهن بايريس أما هاي راد أما وين هذا الشخص كستقو بالأدنى أو هالكاء تدك الصوماري دول كدقن الحمد لله دولكو حدودو لي ديغان وي داد باد دقن أمد باكو نول إن أمد كلا دقالو هودي نولاش هودي سيد هادا أنمغلاي أو دادك أنكد قيساني إن ها إن حبشيدي لو قد بيو دقاله يومال كلا داد كلا أكلا صاحبه أو داد كلا أنه لو أديك سيدو داد كلا نلايان وهوحي فرماشو السمين أيه أمحارا انتو صاكحي أمحوها توبي انتو صاكحي ديارة صو صارو ونقول لين هايوي تاس نما أنفع ذنما نجي لين نقول مرس عونيسو دانتا أنك نوتا لا الماذا الريال وحن أدلكي وان حميي يقرر على هذا وحن كسو قبق قبين هيا شركا شرر كواوين وكدن باي إنا قبصن إنا نسكر رعنو إنا نكشقينو دادكين أن كدادعنو وحي قلينو سيدي أرنتن أن أغبح لين لباتة نايزو إنا انتها إيادا كتشن تشيغان إنا انتاس ونغضو وانا مهاتسنتين إغان الرالي هذا بحكالون كسيادي بسم الله بسم الله ورمرتيات شالية الدقان كالصومالي دا هو سوكو تميد شرعي كغار رنسان ايان اوكي بسم الله ورمرتيات شالية الدقان كالصومالي دا هو سوكو تميد شرعي كغار رنسان ايان xaaladii ugu dambeeyay ee dawladda deegaanka Soomaalida ayaa waxay soo saareen qodobadan hoos ku qoran shirku wuxuu aan baareynayaa xariga baahsan ee aan kala soo calaheyn kuriya habeenka la isugu daadanayo iyo argagax galinta shacabka ee ka socday deegaanka gaar ahaan magaalada caasimadda ee Jigjiga laba shirku wuxuu wax la la yaab ka soo qaaday ama ku tilmaamay hadalkii aan waxba ka jirin ee xukuumadda kaaso aha dhalinyaradii badbaado in ay gubayeen goobo cibaado sida kaniisado iyo xarumo kale صدح شركة وحو أمد الصوماليات دولة الحياة توبية هيا ذاها حقوق ذاتك والدوضة وحو عضينا يا إن دلين يرادة بدبادو أيهين هل دوركي أمد أما هل دوركي ديغانك كان ديديين لباتذا هقانك فشل مي ديغانك dalin yaradaas oo si nabad galiya ku cabray dareenkooda afar taasi waxaan u direynaa
oo shirku tacsiin u diraya shacabka deegaanka Soomaalida ee gobolka ee lagu xasuuqayo gobolka City oo maamulka Mustafa oo ku fashilmay inuu badbaadiyo naftooda iyo hantidooda shan wuxuu shirku cambaareynaya wuxuu shirku ugu baaqaya shacabka deegaanka inay ka dhidhiyaan dhibaatada oo maamulku ku hayo dadka deegaanka iyo oo ay garab siiyaan isbedel doonka xoogaga isbedel doonka sida aqoonyahaminta iyo dhalinyarada lix shirku wuxuu cambaareynayaa kuwa sheeganaya inay yihiin odayaashii deegaanka oo nin walba oo yimaada deegaanka ama la keeno uu ka dhigto hankool oo uu isticmaalo bulshada ama shacabka waxaana kuwa u sheegaynaa odayaashaas in loo aqoonsan doono hadda wixii ka dambeeya dilaaliin shacabka dhiiggooda ka macaasha ugu dambeyn qodobka toddobaad waxaan ummadda Soomaaliyeed uga digaynaa akownada faraha badan ee been abuurka ah ee uu Facebook-ga ku qortay ama ku leeyahay Mustafa Cumar sida xerta ulamadow Subeer Xaaji iyo kuwa uu maamulo sida SDM Siraj News iyo kuwa wasiirada ee uu ka qaato sida si lamida kuwa uu ku furtay magacyada siyaasiyiinta ka soo horjeeda oo uu isticmaalo ama ku qorto waxyaaba dadka uu ku kala geynayo isaga horkeeyo ama isaga horkeenayo dhammaad assalaamu calaykum waraxmatullaah